أشهر قرية عاو كلو هبين كيف فرحت ذي ذانيك وحنو فرحة سيدي هبين كيان بشيوكا سيدي يكون بيجنت هاي هبين كي ده الشهر ذي ذوك كلو عاو كلو فرحة أيام حسوس تمضان ييجا صوعنا أيام هكلا أي عاو كلا كوكت وحويا مولي با وحو ديكتو أما ديتايستو يا ayum bu haddu di bu dhama sher gray sahibeel barnaamijka eestana inoo ku bilaabanayna marka برنامجك
inuu gaarsiiyo walaaladeenni reer Tanzania si aynu hambalyada ula qaybsanno. Maanta waa maalin farxadeed, jawigu waa jawi degan oo aad u qurux badan. Dhammaanteen quluubteenna waxaa ku jirta sidii quruxda badnayd ee waxa weeye la yaabka ahayd ee taariikhiga ahayd ee waxa weeye cadowgu u jabay maanta. Uu cadowgu u jabay mar walba oo cadowga uu niyadjab ku yimaado, mar walba oo iyaga isciil kaambi uu helo, aniga qalbigayga farxad weyn baa dareemaysaa. Waxa weeye ay qaadaysaa runtii, waana mid cid kasta oo jabisa ay iga mudan tahay inaan u hambalyay. Ciday doontaba ha noqoto, cid walba oo jabisa waxay iga mudan tahay inaan u hambalyay, iga mudan tahay inaan farxadda la wadaago, iga mudan tahay inaan dareenkayga muujiyo oo aan tuso inaan garab taaganahay, ayay waxa weeye iga mudan tahay. Soomaalida waxay ku maamaahdaa cadowgaaga, cadowgiisu waa saaxiibka. Adoo fiirsada waa qaacido saxa weeye, qaacido saxa weeye. Cadowgaaga cadowgiisu inuu yahay saaxiibka hahay. Marka cid walba oo cadow ku ah dabaleega cadowgeenna, innaga waxay inoo tahay garab iyo gaashaan, waayo dee meel baynu wada necebna, waxbaynu la wada dagaalamayna, fikir bayna mideeyey, aragti bayna midaysay. Adduunka dad walba waxbaa mideeya, adduunka dadna iskama midoobe. Innaga waxaa inoo midaynayaa cid walba oo waxa weeye cadowgeenna jabisa, aragtida inaga dhaxaysa ee ah inay ciddaan necab yihiin, inay cadowgeenna iyaguna cadow u arka. Waa sababta had iyo jeer aynu walaalaheen Itoobiya xiriirka laxaadka le ula leenahay, maadaama iyagu necab yihiin. Hadaba fiirsad walaaladeen Itoobiya, sababtaynu had iyo jeer xiriirkooda u soo dhoweyno, u dhiirigelinno, u weyneyno, u qadarinno, waxa weeye si kal iyo laab furan aynu waxa weeyaan aynu magaranaysaayay u marti qaadno mar walba. Sabab kale maaha, waa maadaama iyagu ay ka gubanayaan, maadaama iyagu ay necab yihiin, maadaama iyagu ay dhibsanayaan, iyagu waxay dhibsanayaan aniga farxad iyo waxay ii tahay rayn rayn bay ii tahay. Tanzania guul baa u soo hoyatay maanta. Dhallinyaradeedii 17-jirada ahaa ee la ciyaaray 30-jirada iyo 40-jirada qadaadweynta, caqli xumadooday weliba aniga waxay iga dhaadhicinayaan. Intay 40-jirada saf soo geliyeen, waraare 40-jiro cambuulo ka dhergay intay saf soo geliyeen, ayay waxay yidhaahdeen koobkii 17-jirada yaa waryaaleen reer Soomaaliyeedow, dee walaalayaal, ana 17-jir baan ahay. Waxa weeyaan igu dara koobabka caruurta ciyaarto igu dara, ilaa waa 17-jiradu meel walba qadaadweyntii way idinka arkay waxay la taagan tahay, waa 17-jiradii koobkii 17-jirada la ciyaarayaa bay kuley. 40-jir baad soo gelisay saf, markaasaad caruur yaryar oo xaafadahoodii waxa weeyaan ka timi oo magaranaysaa kubad qurux badan la baray oo sistamka iyo waxa weeye nidaamka ay u ciyaarayaan aad waxa weeye u qushuucayso, aad doonaysaa inaad laad iyo feer la ciyaarto. Meesha ma qarax baa laga ordayaa, ma isbaaraa meesha taalla, bal caqliyadaada eeg. Dadkaas leedahay la ciyaar marka hore, caqliyadaada iyo cilmiyadaadan wareersan ee 40-jirkan isbaarada ka soo cararay aad tiri garoon dhex gal, miyaa la ordayaa? Un ma in qarax laga ordayaad moodaysaa meesha? La iskama ordaya dee walaal, farsamay doonaysaa kubaddii, aqoon bay doonaysaa, dadkii inay dhisan yihiin bay doonaysaa, disbiliinkii iyo akhlaaqiyaadkii kubaddii iyo waxaweye sportska inay garanayaan bay doonaysaa, xeerarkii inay garanayaan bay doonaysaa, dhinac walba adeeg. Laakiin iska orod, walaal miina laga ordi maayo, meeshana colis kuma hayo, ciidamadii Itoobiyana ma soo gelin, haahey amisoonna gawaadhidiideedii idin jiirsin mayso. Marka waxba ha ordina, waxba ha ordina, anigu talaan idin siinaya. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe heestaasan caawa xasuusta, wallahi been idin sheegi maayo. Waa wax sababtaan barnaamijka ugu bilowday heesta. Sababtu waxa weeye, shalayto markii reer Soomaaliya ay farxadda iyo reynreynta ay waxa weeye meel walba social media kula jireen, waxay ahayd maalintii ay lahaayeen berbereen joojinaynaa mashruuceeda. Bal hadda eeg, maalintii ay lahaayeen inamadayda shaqaalahaa baanu shaqadooda joojinaynaa,
maalintii ay lahaayeen wax soo saarka dekedeedaanu xidhaynaa way isugu hambalyeynayeen, way faraxsanaayeen. Maxay lahaayeen? Imaaraadkii baa dalkeenna laga saaraya. Dee waxa weeyaan carab xun oo caynkana oo noocana oo Ethiopia sidee bay saami, sidee how come, siday u dhici kartaa? Anigaa leh berbere ani. Haa, waad faraxsanaydeen, hay, waxaad ku faraxsanaydeen wax kale ma. Waxaad ku faraxsanaydeen inaad Soomaaliland wax ka joojin karaysaan. Waxaad ku faraxsanaydeen oo isugu hambalyeynayseen horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland aad caqabad ku noqotaan. Waxaad isugu faraxsanaydeen oo ku faraxsanaydeen waxa Soomaalilandarku ay dhibsanayeen ayaa idinku ku faraxsanaydeen oo isugu hambalyeynayseen oo lahaydeen hambalyo, hambalyo. Haddaba waxaan ku leeyahay adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Bar hadda ila dhadhami maanta inay qadaad dhahay, inay macaan tahay, inaynu walaalanahay, inaynu cadow nahay, inuu dagaal inaga dhexeeyo, inay dhibta adigu aad beertay, inaan anigu sameeyey, inaad waxaad dhigatay dheefsanayso, waxaad dhigatay inaad dheefsanayso. Haddaba ila dhadhami, haddii ay maanta waxa weeyaan dagaalba noqoto, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa walle wallaan anigu maraya. Aniga qadiyadaydu maaha ciyaar, ciyaar ciyaar ma. Haddaan cid necebahay nacaybkaygu ciyaar ciyaar ma. Haddaan cid jecelahayna jacaylkaygu ciyaar ciyaar ma. Soomaaliland oo qarankayga iyo dadkayga waxaan awoodaa maanta inaan dhiiggayga u shubo. Haddii laygu yihahdo qarankaaga ku badbaadaya ama horumar ku gaadhaya ama tan ku bahalaysanaya, bal hadda u fiirsan sidii qaar horeba cadaab hog waxa weeyaan kulay lagu soo galeen, maantana nimcada iyo barwaaqada isaa u tashtaxaashinaya. Muuse Biixi beertii uu shalayta oodayey isagoo madaxweynaha, bal u fiirsada isagoo madaxweynaha beertii uu oodayey ee uu waxa weeye ku dhex damaashaadayay labada gow soo qaatay iyo macawista ee uu dee waxa weeyaan maxaa kaa galay raaxada ku jiray maalin maalmaha ka mid a waxaa jirtay uu dhuumaalaysi kusoo geli jiray. Haa, dhuumaalaysi isagoo qorigiisa iyo buushkiisa iyo gaashaankiisa sita uu dhuumaalaysi kusoo geli jiray oo hareeraha iska eegi jiray baa jirtay. Haa, laakiin halgankii uu galay dheeftiisii ayaa keentay intuu macawis soo qaato maanta hangool yarna halkan soo saarto inuu ood isku sawiro oo yidhaahdo haa xaggeena u riix nirigtan xaree tan kale sidan oo ku dhex baashaa. Sidaasi la mid a qarankayga dhallinyarada reer Soomaaliland iyo aniguba waxaan bar walba diyaar u nahay inaanu dhiigga u shubno iyo nafta iyo dhuuxaba. Cidda cadowga ku ah inaanu cadowga iyo ay yihiin baanu aaminsanahay, dagaal baana naga dhexeeya aan dhammaad lahayn. Dagaalkaasi waa midaa idinku beerteen, waa midaa bilowdeen, waa midaa ku wadeen, anana waa midaanu idinla dhammaynayno si qurux badan, si qurux badan baanu idinla dhammaynayna. Ha cabanina, hambalyadii Tanzania maanta markaan soo dhigay iyo inamadii laacibiinta ahaa ee mudnaa in derejo iyo abaalmarin ay kooxda ay wax weeyaan ay siiso ma garanaysaa ciddii koobkan wadiyey runtii way wada naxeen reer waxa weeye qadaad weyn. Soomaalina caybaa ku buuxiyey, cunsuri aad tahay, wallaahi cuqdadaa qabta adiga, allaha ku daaweeyey kuley. Idinku reer Soomaaliland oo su-aal baan idin weydiinayaa, maalintay innaga xumaanteenna ku farxayeen ee isugu hambalyeynayeen ma lahayn inagu cuqdad baad qabtaan iyo dad xun baad tihiin iyo no miyaynu ka daba calaacalin? Soomaynaan lahayn xejista. Haa, waa markiinna, waa maalintiinna ee xejista. Haddaba iyaga jilicsanaantoodan la yaabo, jilicsanaantooda ayaan la yaabo. Nasteex ay iga doonayaan ninkaygii ay waxay u sii dhigteen ay garanayaan. Wartaallo ma sii dhigatay aan kugu taageero? Walaalnimadan aad sheegaysaa ma inaga dhaxaysaa? Yaana wada dhalay huu, afrikaan baynu nahay, afrikaynu isugu nimaadna, wax kale oo inaga dhexeeya aan diinta ahayn ma jiraan. Maxaa inaga dhexeeya kale? Yaa sheegaya odhanaya waxaaiyo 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 waxaasaa inaga dhexeeya? No way, maba dhacayso, caqli galna maaha inay wax inaga dhexeeyaan. Waxaa inaga dhexeeya cadaawad, waxaa inaga dhexeeya nacayb, waxaa inaga dhexeeya waxa weeyaan xumaan, waxaa inaga dhexeeya wixii aad beeratay adigu, adigu wixii aad beeratay ayaa inaga dhexaysa. Haa, hamoodin anigu markaad tiintiin beerato inaan tufaax kuu soo gurayo, hamoodi kuma soo gurayo, xaaraan bay ka tahay, adaa arki. Haa, si qurux badan baad u arki. Waxaan jeclaan lahaa bal maanta inay iyaga iyo wadan kale isku dhacaan, ama Itoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto
ama meel kale ha noqoto. Xaqiiqatan maalintaasaan anigu raynrayn intaan sida saraakiisha u fadhiisto oreaare sida saraakiisha intaan u fadhiistaan odhan lahaa waxa weeyaan mar haddii cadowgu jabay aniga waa cawadayda mar haddii cadowgu jabay waxaan idiin sheegayaa oo aan idiinku celinayaa adeerkii farmaajo gaadhsiiya fariintan way anfacaysaa qalbigiisa qalbi caruurka ee aan wax allaalay iyo wuxuu aaminsan yahay aqoonin ayaa qaadanaya reality-ga dhabta iyo nolosha dhabta ay tahay ayuu qaadanaya walaalada waqooyi wallaahi walaalada waqooyi waa soo dhoweynaynaa wada hadalaa la gelaynaa annaga khilaaf ma doonaynaa annaga buu qayla ma doona war annaga qaylaanu diyaarunaa annagu qaylaanu diyaarunaa dhimasho ayaanu diyaarunaa anagu isjiljilcinayo isdabaalaynayo isyaro qalqalloocinayo waxaa waanu kala tagnay natin haasha waa laygala quustay waxaad sheegayso walaalo inaad igu tidhaahdo oo qalbigayga ku xaddo waa laygala quustay waxaan taaganahay tii lixdinkiiba hunge ahayd hungadiina mar kale kuma noqon karo maanta cadaawadda inaga dhexaysaa waa taa aan tanzaniyaanka kaa taageerayo itoobiyaanka kaala taageerayo kiinyaanka kaaga taageerayo cid walba oo adiga kaa soo horjeeday israa'iiliyaanna ha noqdee waa gruubkayga cid walba oo adiga kaa soo horjeeday waa gruub waanan soo dhoweynaya xidhiidhku markaasuu noo bilaabmayaa walaaltinimo markaasuu noo bilaabmayaa wanaagu markaasaan roog cas u dhigaynaa u leenahay welcome to the somaliland mar haddaad cadowga safkiisii ka soo baydhay welcome to the somaliland baan leen dalkaad adigu xidhiidhka u jarto anigu inaan xidhiidh laba jibeeran u sameeyo oo weliba aan awaadh siiyo abaalmarin aan siiyo ayaa waajibkaygu sababtu tahay dantaydaa ku jirta dantaydu waxay ku jirtaa inaan ku tuso bal hadda caqligan iyo waxa weeyaan xishmad la-aantan kugu jirta ilaa inta ay ku sii wadi karto waxa ka dhalan kara inaan ku tuso ayaan anagu meeshan u fadhiyaa una noolahay oo somalilan weligaaba inamo yaryar soo adeegso hablo yaryar soo adeegso lacag yar soo sii waxaad tidhaahdaan soomaalidu waa walaalo soomaalidu ma kala maaranto soomaalidu waa noocan soomaaliyaanu cadaalad darro uga nimi war anigu soomaaliya cadaalad darro ugama imanin dhegeyso cadaalad darro ugama imanin soomaaliya weligeyna ma arag soomaaliya wax la yidhaahdo weligey ma arag wallahi inaan been idin sheegay meel ma hoos fadhiisan calanka buluuga ee yaallo meel looga taliyo ma arag kuma garaadsanin maan maqlin waxaan ka aaminsanahay waxa addiinweynuhu ka aaminsan yahay baan ka aaminsanahay waxaan ka aaminsanahay meel argagixis haysato meel aan nololi ka jirin meel dadkeedii iscunayaan meel aan ahayn meel la isku aamini karo oo qof bili aadanaba lagu aamini karo ayaan ka aaminsan itoobiya waan arkay jabuuti waan arkay baashii kale waan arkay waddamo badanoo adduunyadaa waan arkay waa nabad waa alxamdulilah sharcigaagaad ku soo gelaysaa sharcigaagaanaad kaga baxaysaa laakiin soomaaliyaan nahay walaalaan isla nahay tan lixdankiiaan wax isku darsannay war balaayaa wax kugu darsatay belaayo ayaa wax kugu darsatay ninkaagan waxa weeyaan adigii iscunay ee mooryaanta baladeeg adigii baa iscunay maanigaad naf ii haysaa adigii baa iscunay oo waxaad isu kala saartay reer hebel hawiye hawiye kale abgaal raxanweyn tan kale digiya marifle tan kale liisaan waxa weeyaan war maxay ahayd jubbaland jararaqland belaayo aanan garanay oo mid waliba ta kale ay la dagaalamayso hadda waa adigii hadda baleeg aniga markaa nasteexadaad iga doonaysaa maxay ta kale haddaad doonayso walaaleeg soo walaalaba maad odhan haddaad doonaysa inaynu walaala nahay maxaad wanaaggayga ugu farxi weydi haddaad doonaysa inaan wanaaggaaga ku farxo farxaddaada inaan ku farxo haddaad doonayso murugadaadana aan ku murugoodo maxaad adigu u sameyn weydi ee aad wanaaggayga ugu farxi weydi xumaantaydana uga nixi weydi hadda bale
berbere markaan anigu maal gashanayo ee anigu aan leeyahay waxa ku keenay inaad tiraahdo waxaan kaa dacweynayaa qarame midoobay waxaan kaa dacweynayaa maxay ahayd imaaraat waxaan kaa dacweynayaa carab waxaan kaa dacweynayaa afrika soo aniga walaalaha inaad walaalayaashiigiisi maxaa dacwadayna dhex keenay ilan walaalaynuba naa waxaa tiri walaalayn mahay ma walaalaha waxay iska dacweeyaan dad kaloo shisheeya warbalada caqliga farmaajo eega soomaaliya caqliga farmaajo wuxuu leeyahay walaalaynu nahay haddana wuxuu leeyahy waxaan kaa dacweynayaa u n kan kaa dacweynaya waxaan kaa dacweynayaa maxay ahayd african union waxaan kaa dacweynayaa carabta oo soodigii yidhi waxaanu dhan waynu iska xignaaye walaalaynu ma maantaad waalan tahay mise shalay baad waalan adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe dharan dharan maanta maadaama oo qadaadweyntii laga badiyey wixii iyadu ku farxaysay maadaama oo ay murugo badani u sugan tahay leeyihiin inamadii aanu ku soo tacabnay inamadii madaxweynuhu la hadlay inamadii iga duub filinka lagu matelay inamadii sidan la yidhi ee lasoo googoostay aniga waxay ii tahay farxad iyo raynrayn waxaan hambalyo kal iyo laaba u diraya inamadii libaaxyadii taanganiika iyo sinsibaar inanka lamber tenka sitay labada gool ka dhaliyay ee khatarta ahaa madaarkiisa horta suu dhaliyey wallaahi billaahi tullahi wadiye maba afrikaankii de wuxuu ahaa bismillaahi afrikaankii hore laacibiinta ya ilaa weligeed soomaaliya kubad meel ka gashay ma la arka horta ma la arkay weligeed no weligeed soomaaliya kubad meel ka cambuurada sida loo cuno haddii lagu tartami lahaa maybe inay adduunka kaalin fiican ka geli lahayd sida loo qarxiyo wax haddii lagu tartami lahaa ama wax loo dhaco ama burcad badeednimo loo sameeyo maybe inay kaalin fiican dunyada ka geli lahayd sida qas iyo borobagaanda iyo balaayo kale loo sameeyo haddii lagu tartami lahaa maybe inay kaalin wacan geli lahayd laakiin soomaaliya kubad adduunyada la ciyaaraysoo meel wacan ka tegaysa acuudu billaahi min ashaydaan rajiim waaba qiyaamihii baa dhacaya waxay la mid tahay iyadoo la yidhi qiyaamihii baa dhacaya warbaladeega waxaan walaalayaal markaa idiin sheegaya reer soomaaliyaan la hadlaya u sheergareeya barnaamijkan farmaajo u sheergareeya soomaaliya ay marna ha odhanin walaalaynu nahay marna ha odhanin waxaynu iska dacweynaynaa qaramada midoobay waxaynu iska dacweynaynaa carabta waxaynu iska dacweynaynaa waxa weeyaan ururka midowda afrika maalina ha odhanin walaalada waqooyi walaalada waqooyi waa soo dhaweynaya wadahadal wadahadal baa iga go-aan mar walba anigu war waxaa looma baahna hadal nin baa loo baahan yahay hadal nin ayaa loo baahan yahay labaac labaac looma baahna dalkan iyo dadkan jamhuuriyadda barakaysan ee soomaalilan waxaa lagu soo abaabiyey inay somalilander yihiin in waddankooda somalilan la yidhaahdo cadowga uu leeyahay inuu soomaaliya yahay inay soomaaliya haliyeeyadoodii dishay dadkoodii diyaarada ku duqaysay dalkoodii baabiisay maantana weli daba socoto oo doonayso inay baabi'ii ku sii hayso lugta adeeg inay baabi'ii lugta weli ku sii hayso ay leedahay yay horumarin war yay mashruuc helin adduunweynaha yay waxba ka helin cunaha qabo laakiin ma suuragelin midina ma suuragelin waxaad isku dayday inaad hargeysa iyo burca iyo somalilan diyaarada ku baabiiso adeeg diyaarada inaad ku baabiiso ayaad isku dayday maantana waxaad ka sugaysaa inaan xariir kuu goglaad ka sugaysaa caqligaagu xagu u shaqaynaya sidee buu caqligaagu shaqaynaya bal hadda ii sheego caqligaagu sidee buu shaqaynaya walaalaynu nahay ma qof waalan oo xanuunsanaya ayaad ka dhaadhicinaysaa walaalaynu wallaahi kuwa ceeshka aadan siiro ku xidhani kaa yeeli maayaan walaalaynu nahay nothing qof kaa yeeliya ma jiro adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe heesta wayn ku raacaysanayna Oh, no.
waan idin soo qabanayaa janis fiican oo waan idin siinayaa qof kasta awow kaga bogto ama soomaaliya kasoo jeed ama somalilan kasoo jeed. Waxaanse idiin sheegaya haddii xaqiiqada laga hadlo, xaqiiqo waa xaqiiqo, beenina waa been. Anagu sida soomaaliya been iyo madadaalo isku madadaalin mayna odhan mayna, walaalada yaa tihiin tembeed. Anagu runtaan idiin sheegayna war wax walaalaa aynu nahay ma jirto, beri baynu isku qaldannay odayaal bilaa caqliya oo aan si wacan uga fikirin waxba oo iska kiin aaminay oo maxibba iska haysay ayaa idin kula soo qaldamay. Laakiin odayaashii way nala sii dardaarmeen oo waxay nagu yidhaahdeen war annagaa god ku dhacnaye, godkaas sidaa uga bixi lahaydeen falowgeed qabtay, laakiin hanagula sii dhicina adeega, laakiin hanagula sii dhicina. Markaa lagama yaabo inaanu kula sii dhacno godkii. Dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa, inta mid naga soo harayaanu wadaynaa, mid walibana waxaa ku boor garaamsan cadowga uu leeyahay. Dal waliba cadow buu leeyahay, dal waliba cadow buu leeyahay. Dhalinyaradooda imikay litariya waxaa la tababaraa markuu andareejka isagoo andareejaba la tababaraa inankooda. Maxaana lagu tababaraa? Waxaa lagu tababaraa Itoobiya kugu soo duuleysa, Itoobiya dhulkaagay qaadanaysaa, Itoobiya dagaal baa idinka dhexeeya. Waa kan sidoo kale labada South Korea, South Korea iyo North Korea, lixdan sano ayaa iyagana taasi dhex taag. Haddaba la fiirsan xaqiiqatan taayadu taa way kasii culustay, aada bay uga sii culustay. Sababtu ay tahay aniga weli xuquuqdaydii xaqaygiiba weli maqan. Haddaba la fiirso Eritrea xaq kama maqna. Maanta Eritrea iyo Ethiopia waa laba dowladood oo caalamkooda qaramada midoobay ka lusha, sax. South Korea iyo North Korea waa laba dowladood oo waxa weeyaan labadaba siman, isuna qirsan inay simeyn. Laakiin aniga weli maanta xuquuq bay ka maqnaa, halgankii baan ku jiraa. Tayadu way kasii adag tahay ta South Korea iyo North Korea dhex taal, way kasii adag tahay ta Ethiopia iyo Eritrea dhex taal. Waxaan diyaar u ahay inaan dhinto saacad walba, saacad walba waxaan diyaar u ahay inaan dhinto. Waxaan sidoo kale diyaar u ahay inaad adigu dhimato oo keeni roonaada reerka u har, keeni roonaada inuu reerka u har. Haddaan taariikh yar idiin soo qabto, sanadihii 70-kii laga soo bilaabay ilaa iyo 60-kii ilaa iyo 70-kii meelaha, dowladdan weyn ee maanta quwadaha adduunka hogaamiya mid ka mida ah ee jayna la yidhaahdaa may haysanin wax aqoonsiya. Adduunyaduna waxay la macaamili jirtay Taiwan oo qayb yaroo iyada ka mid ahayd. Marka Taiwan baa calanka lahayd, Taiwan baa qaramada midoobay xubini u fadhiday, Taiwan baa lala xidhiidi jiray, Taiwan baa lala hadli jiray, Taiwan baa la aqoonsanaa. Markii si xaqiiqada ay ogaatay adduunyadu waxyaalo badan ay eegtay, waxaa la ogaaday in dalweynahan Jayne aan la xaqiri karin. Raggii u doodayay anagaa ka mid ahaa Maxamed Aad Jibraan Cigaal muxuu lahaa, cadaalad ma aha inaad tidhaahdo dad intaasoo bilyan ah haaf adduunyada ka mid ah ma jirteen, cadaalad maaha inaad tiraahdo. Haddana xukunkaygaad hoos joogtaan. Qaramada midoobay bisog markaa la hadlayay lama hadlaynin qof yaroo kale. Maanta waynu joogno walaalayaal, maanta waynu taariikhda noocana joogno. Macadaalad baa in farmaajo oo futadiisii aan mas-uul ka ahayn kaara amisom leedahay lagu ilaalinayo, inuu ina yidhaahdo waxa weeye ma jirteen aanaa idin maamulaya, macadaalad ba ma caqliba ma waxaynu aqbalayno oo aynu yeelayna? Miyaanay daciifnimo iyo nacasnimo iyo dullinimo ahayn? Miyaanu inaga mutaysan inaynu toogano, ku shahiidno, dilno, la dagaalanno? Waxa weeyaan tusno awooddiisa iyo itaalkiisa. Miyaanu inaga mutaysanin mise inagaa iska baarbaarayna? Balada idinku xaqiiqdaynu ka wada hadlaynaa, kama wada hadlayno. Cunsuri baa tahay caynkana waxaa ku wareegi mayn. War ma iga mutaystay ninka igu lama jirtid ee anaadi hoos joogtaa isagiyo aan jirin? Ma iga mutaystay inaan si axmaqnimo ah ula dagaalamo, mise anaa nacasa oo isagoo fariida diidan wanaagii u wadi? Haddaba liishe ciilqab baa tahay, buu ku leeyahay ciilqab baan ahay weliba. Wallaahi been kuu sheegi maaye,
waxaan heli lahaa, waxaan jeclaan lahaa in jeenis maanta inaan soo dhex maro labadeen. Wallaahi waxay iga hortaagan Muuse Biixi, waxay iga hortaagan Siilaanyo, waxay iga hortaagan odayaashii dalka soo maamulayay Daahir Riyaale ee hebel hebel kale Cigaal, kuwaasay iga hortaagan. Laakiin haddaan anigu xukun Soomaaliland u hayo 20,000 oo askari baan tababartay inta Amison ku ilaalinaysay, wallaahi maalin baan siiriga u garaaci lahaa, saan odhan lahaa from waxa weeyaan Garoowe ilaa iyo Kiinya xadkeeda kale mar ku soo taabta, maalin ku soo taabta ayaan wallaahi odhan lahaa. Xaqiiqatan waxa ku dhimanaya waxba igama gelin, waxa ku badbaadaya waxba igama gelin, waayo how many people baa ciidda hoosteeda igaga jira maanta oo maalin walba aan dib u aasaa intaan soo saaro dadkii cagaf cagafta lagu aasa. Haddaba le saad ileedahay ciil qab war ciil waxaan qabaa ka adigu aad Itoobiya u qabtay beenbeenta, halkan aad iga dhaadhicisaa Itoobiya waa cadowga Soomaalida, Itoobiya waa nooc dalal shisheeye inagu soo war aniga shisheeye iguma soo duulin, aaday igu soo duuli, adiga ayaa igu soo duulay. Haddii adiga shisheeye kugu soo duulay oo aad dadkaaga boorgaraamka ka dhaadhicinayso, anigu ninka kula qaadanaya meyhi, ninka kula qaadanaya meyhi. Qurigayga keebku waa furan yahay, xabaduna afka hore taalo. Almacnow ciidamada Soomaaliland garoowe in yar u jiraan, in yar bay garoowe u jiraan. ilaahay maalin ha igu simo aan tala ka qabto, ilaahay maalin ha igu simo caqligayga lagu shaqeeyo, ilaahay maalin ha igu simo aan maskaxaha taliyo mid ka mid ah, even in yarna ha noqotee kala qayb qaato. waxa dadka reer Soomaaliland ay ku lideen oo ay dhinac u seexdaan, idinkuna ay ka seexan weydeen, ayaan xaqiiqatan mar walba ku fikiraa oo aan idhaahdaa talo, ma nukliyeer baad u samaysataa oo gebigoodaba nukliyeer baad marisaa? Waa qodob maya, niyoma biyo sun le baad ugu dartaa sun oo waxa weeye aad ka iibisaa intaad warshadaha u sii deyso. Markaasaa taana niyow waa waxa weeye balaad, war niyoma sidii Hitler yuhuuda u galay baad warshadaysaa gebigoodaba, war maya taasina waxa weeye nooc. Weli waxaan helayaa, weli waxaan raadinayaa, weli fakalkii iyo pointigii aan geli lahaa baan weli raadinayaa. Hamoodinaan nacasahay, iska ilaawi wixii iyo hawlihii iyo waad maanta ka dhaadhicinaysa walaalaynu nahay walaalo, walaalaha wuquuyi waa kan. War Maxamed Siyaad Barre ayaad geesi u taqaanaa, haliyay qaran u taqaanaa, oo ilaahay naarta ku fogeeyey ahaa mubtad gaala oo diinta Islaamka ka baxay oo dhiigyacabaha oo bareeray oo tii ilaahay u bareeray, yidhi ma shaqaynayso sulus iyo salas ma shaqaynayso, waa wax jaahil carbeed, jaahil carbeed oo aan waqtiga lama casriyeynin kulaha, lama casriyeyno beri hore adduunyada bilowgeediiba jaahil carbeed hadaladan yidhi. Subxaanallah alcadiim, ninka noocaas ee kaafirka ayaad waxaad u taqaanaa weli inuu yahay hebel inuu yahay haliyay qarana. Morgan oo yuhuudiya oo shaarubihiisa aad aragtay aad muddo bahal aad muddo markuu saa kuu soo eego, ayaad waxaad u taqaanaa inuu yahay waxa weeyaan nin sharaf laho, wacano haliyeyho kanaho keeraho. Anigu sidaa baashaa loo afufanee cawda kaneeca yar ama duqsi yar markaa saad isaga afuufaysa, saan loo afuufayso kaluu ileeyahay horta Morgan kanaad sheegaysa. Wallaahi maalin dhaweed baan aad u farxay, aad baan u farxay, waxaan arkay Morgan oo leh musharax baan ahay Puntland, wayan musharax ka ahayo xilka Puntland ee madaxweynenimada hadda ay dooratan. Wallaahi waan farxay, waayo waxaan idhi ilaahii isku soo beegay mar kale, balu fiirsada mar kale ilaahii isku soo beegay Morgankii Hargeysa iyo Burco dhuusada ordaysa ka cararay iyo ninkii ka eryaday oo maanta madaxweyne ayaa mahadaaleba baladeeg ilaahay heesa mahadaal. Muuse Biixi oo maanta madaxweyne inuu Morgana doono madaxweynenimo waa alxamdulillah, waayo waxaan garanayaa
deeshaday waddadii uu orday baan garanayaa isagoo adeerkii isku halleyntiisii haysta, ciidankii afrika ugu xoogga badnaa haysta, dhaqaale haysta, awood leh, soomaaliya oo dhan ila socoto adeega, soomaaliya oo dhan hawiye, isaaq, daarood, belaayo, waxaasoo dhan ila socoto, ninkii dhuusada ceshan kari waaye cararay, ayaa maanta reer yaroo aan weliba xitaa u dhammayn waxa weeyaan majeerteenku ay ku kala gudban yihiin oo qaar la haysta iyo qaar wax haysta ay kala yihiin, le waan maamulayaa madaxweyne haddii la ii doorto, wallaahi gobollada maqan waa soo celinaya gobollada. Waa jaanis labaad reer Puntland, fariinta waan idin siinayaa xaqiiqatan Morgan doorta mar labaad baynu jaanis isu helaynaa inu si fiican isugu barano, mar saddexaad ayaynu kala hadhaynaa oo kala adkaanaynaa. Waxaad ogaanaysaan bal waxa Morgan yahay, waxa idinku tihiin, iyo waxaanu anagu nahay. Qiraalo weyn baa halkaa ka soo baxaya oo aabayaashiinda wax way qirsanaayeen, maanta ma noolee inaa idinku wax qirtaan bay noqonaysaa, idinku inaad wax qirtaan ayay noqonaysaa. Xaqiiqada iyo nolosha dhabta haddii laga meermeerana, dee taqalqalloocan baa waxa weeye laysku helayaayo, taasaa laysku baranaya. Ha, taasaa laysku baranaya. Waxa weeyaan farmaajo oo maxamed siyaad barayan kuu sheegaya adeerkii yahayo ilmo diini ay wada yihiin, diinna ma lahee, waa ilmo bilaa diini, ay ilmo bilaa diini wada yihiin, ayaa wuxuu igu leeyahay walaalaynu nahay, walaalaha waqooyi, war adeerka wuxuu ahaa kii lahaa tirtirka reerka, ha la tirtiro. Walaalo maynaan ahayn miya markaa? Ma maanta inuu walaalo noqonay markuu dhintay aada ogaatay inuu xabaalku aysan yahay dhulkii lagaa qabsaday ee xoog la leeyahay, ayaad barya iyo walaalaynu nahay, walaalo walaalaynu nahay, la soo shatagta. Ma garanayo cidaad walaalka la tahay, laakiin walaalnimadii baa kaa qaldantay baan u malaynayaa. Bal hadda Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo meelaha walaalo ka baadho, walaalisan waaweyn oo aada isku nooc tihiin, bal hadda meelaha ka baadho, tan waxaa la yidhaahdaa qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya, dadkeeduna waa Somalilander. Wax laalaya waxay kuu taqaanaa ma jirto, waxay kuu taqaanaa ninkaa kaaraha amisontu ilaalinayso ee aan xorta ahayn ee u baahan in la xoreeyo, taasay kuu taqaanaa. Waxay kuu taqaanaa ninkaa liitee ee dhareerku ka daayo ee walaashii leedahay, hadda waa walaashiisii la dhalatay ay leedahay inanka iyagu uu xanuunsanayaa, haddee waxbaha caayina berigii horena wuu suuxi jiray, markii dambena naagtaa fashay, dee iminkana wuu baqayaayo muqdishuu joogaayo, wuxuu isleeyahay wiyi way ku dilayaan haddaad hadal dhaba tidhaahdo, war qofka sidaasabaa tahay behdilin, qofkee behdilin ayaa tahay oo nin allaale iyo nin wax iskaga kaa tirinaya iyo nin kula hadlaya iyo nin ku sharfaya iyo nin qofnimo ku aqoonsanay, horta naguma jiro xaqiiqatan, xaqiiqatan naguma jiro. Waayo dee inaad bahal tahay baanu ku aragnaa xayawaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, midnimada Soomaaliya waa muqadis, inan baa soo qortay waxba ku odhan maayo walaal, aada baad u mahadsantay muqadiskeeda ku ahaato. Waxaan anigu maanta halkan usoo galay may ahayn taariikhdaas way la yara taraartay inaan ka hadlo, laakiin inaan keliya hambalyeeyo walaaladeennii reer Tanzania guushii kubadda ay ka gaadheen, inaan idhaahdo congratulation, inaan idhaahdo hambalyo, inaan idhaahdo hambalyo hambalyo ayaan u soo galay. Waxaan usoo galay inaan bulshada Soomaaliyeed ee meel walba joogto ogeysiiyo oo u sheego in idinka reer Soomaaliya, anigu Soomaalida Kenya la hadli maayo, Soomaalida Jibuuti lama hadlayo, Soomaalida Itoobiya lama hadlayo, kuwa reer Soomaaliyaan la hadlayo, in waxa adiga farxaddaada ahi ay aniga xumaantayda yihiin iyo murugadayda inaan ku tuso, waxa adiga murugadeeda inay aniga farxaddayda yihiin iyo reynreyntayda ayaan usoo galay. Wax micno kale uma soo geyn, inaan caawa damaashaad ku jiro isugu hambalyeynayo adiga guuldaradii xumayd ee kugu dhacday ayaan usoo galay, si aad u xasuusata adiguna beritoole taa la mida adeeg laba mid bay noqonaysaa, inaan weyga ku wada socono weligeenba
oo haddii yuhuuddu ay gantaalo kugu soo garaacdaan sacabka u garaaco walle wuu ku dhuftay aan idhaahdo walle wuu ku dhuftay walle iyo inaad waddada aad inoo jeexday adaa jeexay leene bilaa caqliyo ha ka cabanin waddadii aad jeexday aad ka soo noqoto aad qirto inay danta ku jirto inaynu walaalo isdirise oo is ixtiraama oo wanaagooda ka wada shaqeeya aynu noqonno labadaa mid ayaad u go-aysaa haddaba lu fiirso anigu mid walba diyaar baan waay mid walba reedi baan waay waxba igama dhul yaalaan waxba igama dhul yaalaan waxaan diyaar u ahay haddii aad samaynayso inaynu walaalo dirisa oo wada noolaadaa oo cadowgooda isu kaashadaa oo si qurux badan noloshooda isugu qanacsan aynu noqonno diyaar baan waay waa haddii adiga laga helay waxaana diyaar u ahay sida tan iminka oo kale inaan ku idhaahdo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe maalinta murugo yari kugu dhacdo an aniguna farxad la soo fadhiisto idhaahdo maasha allah walle waxbaa gaadhay walle walle waxbaa gaadhay walle waxbaa gaadhay qofkii u baahan inuu barnaamijkan igala qayb qaato bartan cidna kama soo qabto maanseejirka iga soo diray hallow ii soo qor waan ku soo garaacayaa halkaasaynu ka wada hadlaynaa asalaamu calaykum yaa laakiin sheeke xigmad leh haddii aanad haynin qadaad weyn reer soomaaliya hadday filinkiinu tahay war cunsuriyaa tahay war soomaali waa walaalo hay soo garaacin yaa ninkii caqli saliima ku hadlaya ee garanaya inay dhab tahay tani oo tii aad dhaxalkii adigu aad dhigatay ay tahay I'm ready inaan kula doodo haddaad taa qirsan tahay haddiise caqli xumadii adeerkaa kugu jirtay ah waxa weeyaan soomaali waa iska walaalo dee waa iska walaalo waa iska walaalo waxaan walaalo ku nahay dee af soomaaligan ku wada hadalna beri soomaaliya layna wada odhan jiray carab weynoo intaa lenta laalaadiso ma wada doodi karayna marka si waxaan soomaad fahmin waxa weeyaan adigaa keenay abwaan ibraahim haye abwaan ibraahim haye bal ninkaasaan soo qabanaya abwaan ibraahim abwaan ibraahim anaa ku soo qabanaya abwaan ibraahim anaa ku soo qabanaya wait adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe waad ku jirtaa barnaamijka toos maxaad kaga qayb qaadanaysaa ma reer soomaaliya times reer soomaaliya xaggaa waxba kama soo qabto raayigaaga dhiibo haye horta tan adii waxaan kusoo galay sidaa walaalaha reer soomaaliya maanta macnaha halkan aan uga hambalay soo si wacan u maqlay maysaan ninkaa codkiisa wax yar isu gala si wacan sooma maqlaysaan haay soo qora ku soco tanaa tiri reer tanzaniyan hambalyeynaya maxaad ka leedahay taa sow sax maaha iyo waajib dhaxal adigu aad meesha sii dhigatay niyo taa waxaan ka leeyahay dee mataqaanaa reer tanzaniya macnaheedu ma aha inahay tanzaniyaanku oo keliya taageeraan ee mataqaanaa shaqsi kasta meesha malaha ka soo jeedo baa taageeri karaa oo mataqaanaa in las taageero wax macnaha macnaha wiil kuma fadhido ma garan anigu pointigayga fahm muran anigu kama helo xaqiiq baan kaala hadlayaa anigu waxaan ku yidhi maaha tanzaniya oo keliya haddii israa'iil ay sawaariq kugu soo ganto maanta oo ivanba ilaahay ka dhigo oo malaayiin dadkaaga ay ku leedaan anigu damaashaad baan usoo fadhiisanaya iyo farxad
way dameer mucaarad baa tahay hay odhanin ifeen maxaa keenay war horta ay dhegeyso horta ay dhegeyso waxbaan kuu sheegayaa haddii aad garaysan karto okay haddii aanad garaysan karin dhib ma laha maxaa keenay baynu laakiin ka wada hadlayna se maxay noqonaysaa mustaqbalka eg inagu waxaynu ku hadlaynaa waa realityga dhabta ee jira kama wada hadlayno male aweel may fahanta okay marka aad adigu mashaariicdayda noloshayda waxyaabahan ku horumarinayo shaqa abuurka dadkayga caafimaadkayga aad ka xumaato ee ka murugooto ee maalinta aada istiraahdo wax yar baad yeeshay ama waad ku qaylisay in aad isugu hambalyeyso meel walba social media alla degadii barbaraa la joojinaya imaaraadka wuu baxaya waxa weeye etoobiyaankii wuu kaa tegey dalkan sow hambalyadaadu may ahayn ta somaliland waxay dhibsanayso ama shacabkeeda waxay dhib ku ah soo hambalyo kuma ahayn adiga horta walaalow asfahan horta waxaad ilmu walba meesha dubta isaga ayay balbashaa waxa weeyaan aniga haddii aan danaynaya ama aan doonayo ama aan u arko waddankii intii oo dhaqmaya berbere ina ay tahay marka aragtayadu la joojiyey ina aan hambalyaya waa ku khasbana sidaas aad ugu aado waddankaagu waa kee walaal berbere ma waddankaaga amse waa waddankayga adigu saad rabto u arag adigu waddankayga ayaa horta xor ad horta maskaxda inaan iska gubaysa lama aamo dee aniga maskaxda eg wait waxaad igu tiri maskaxda inaynu iska gumaysanna maaha soo ma okay haddaba waddankaygii oo xora oo somalilan layado calankii sodaa ka taagan yahay xuduuddiisii ay xidhan tahay maxaad ku tiri anaa maamula miyna maskax qaladan ahayn dhegeyso waa doodaa way dheeraanaysaa haddaynu sidaa maanta o dhan uwada guranno amar xaasil sow adigu wixii aad dhigatay dheefteedii maaha aniguna inaan cadowgaaga mar walba la safto adiguna aad cadowgayga la safato labadeenu aynu lidiis ku noqonno sow intaad doonaysay maaha intaas waxaad adiga ku noqonaysid waxa weye wax aniga allay baday waayo waxaad adigu aad keento haddaad xitaa madaafdiic soo dirto waxaa weyaan aniga dowlad baan ahdo mucaaradkaygii baa taagan ma ugubna ma aha macnaha waxaa la mid ahay dowladaha mucaaradka aniga dowlad baan ahay okay waayo dowladdaada ahow dowladda afrikaanku ilaaliyo halkaa ku ahow salaamu calaykum ya horta ha carabayn maalinkiiba waad carabtay wax baa maya dee maya eg adiguna dowlad baa tahay soo maha aniguna mucaarad baana soocaynka ma aadow dee haddaba ma wada sheekaysan karayno sababta inaan ku wada sheekaysan karayn dowlad iyo mucaaradkee dee ma wada ha wada hadlaan maxay ku wada hadli karayaan dowladdaada iska ahow dee ku ahaatee maxaad odhanaysaa markaad gabayso miyaad u gabiya horta bal dadka u sheegay intaad u gabayso waxaan aaminsanahay baan macnaha ka gabaya adlagaadiya cayna midna ma aha waxaad aaminsan tahay soomaaliya iyo wax noocaasa soo maa balbal gabay bal weligayba maan arag bal aamusa ilahi baa ti ku dheeriyay weligay maan arag bal horta gabay maya bal gabay walaal gabay bal aamusa haddaanad mid soo qoranin dee adraawiyin leeyihiin dadka laakiin garanaya wadu ballaar iyo dhulkii baaxadaa lagu banaanaaye bulshadoo midoobdaa dhibcada ka hadla meeshaae geer ku ooday reer sheer hadday binic lahaayeene puntland hadday sii jirto buurtay la yidhaahdo puntland hadday sii jirto biibtay la yidhaahdo beriya badan hadday joogto oo laga baxnaaneeyo baarlaman aqoonliya haddii minister loo baaro waaba arrintaada lagu raaco baarlaman aqoonliya haddii minister loo baaro bisha may dabaaldeg iyo farax waa may itin bisha may dabaaldeg iyo farax loo dabaaldego bisha may dabaaldeg iyo farax loo dabaaldego biyiglaysa maran yaraydoo loo dabaaduro duugaba hadii ay dhacdo oo xugdad lagu dao
maystay burca qaran ma noqono sida darhadinta ama boog ama sansaaliya taageer ama arsaaciin taageer waye aad baad u mahadsan tahay caqligaaga iyo maskaxdaada iyo garashadaada aad baad ugu mahadsan tahay puntland haddaad tihiinna waxaan leenahay muuse biixi uu joogay morgan soo doorta markaasaynu wada hadlaynaa bal haddaydaan baqaynin bal morgan soo doorta asalaamu calaykum ya yaynu kale yaa kale u baahan inuu ka qayb qaato barnaamijka just message halo wii soo qor then anaa kusoo wacaya ya adu way soo wacin pointigaas samee waxa weeyaan ninkii tiintiin beertay hadduu doono inuu tufaax goosto waa ceeb weeya tiintiinka farmaaja beertay adeerkii baa beertay reer soomaaliya beertay markay dekedda berbera ku qaylinayeen lahayn waa la joojiyey war waxa aynad joojin karinba oo aabbaha aanu awoodu lahayn oo adeerkaa samayn kari waaye oo marka diyaaradaha iyo adduunyada iyo nooc walba haysatay aad samayn kari weyday inaad maanta waa la joojiyey waa iyagu intay dee niyadda ku dhistaan waxay niyadda ku dhistaan wixii ay is yidhaahdaan reer somalilan bay ka xanaajinayaan adeega idinka markaa maxaa idiin diiday reer somalilano bal maxaa idiin diiday waxa iyaga ka xanaajinaya ama dhibaya ama ay u arkayaan inay tahay wax dhiin jara inaad taageertaan xaqiiqatan anigu run baan idiin sheegay danteenna waxay ku jirtaa qaraxyada muqdisho ka dhacay inaynu sacabka u garaacno qaraxyada ka dhaca kismaayo inaynu sacabka u garaacno ciidamada kenyaanka ee hablaha soomaalida ku kufsada ee waxa weeyaan dhulka inaynu sacabka u garaacno ee waxa weeyaan inaynu wax kasta oo iyaga ku xun aynu sacabka u garaacno nidhaahno maasha allah ee hambalyo wallahi waa isku duba dhacda si fiican baa loo galay danteennu taasi ku jirta ha waay ninka biyaha iyo baadka kaala dagaalamaya dee wuxuu kula hadhay ma jirto adigu haddii aad doqon tahay aan caqli lahayn oo fekeraynin inta lagu yidhaahdo waxa weeyaan walaalaynu nahay walaalo in haddana biyaha lagaala dagaalamo oo baadka lagaala dagaalamo oo caafimaadka lagaala dagaalamo magac iyo jiritaanka lagaala dagaalamo waa doqonnimo adiga lagugu arkay waa doqonnimo adiga lagugu arkay qaar badan oo somalilandar anigaygan waxay igu yidhaahdeen niyow nimanka sidaa hawla hadlin waa ceebe baladeega waa ceebe sidaa hawla hadlin calaashan siyaasadun baynu isku diidanay laakiin nacayb meesha ma yaallo aniga igu yidhahdeen mogta waa somalilandar waa qaar aanu wax weeyaan aan hebel iyo hebel u garanayo maxay sidaa u leeyihin waxayna fahansanayn ba waxa laysku hayo waxay moodayaan in waxa laysku hayaa siyaasad bes tahay war siyaasad layskuma hayo cuntadaadaa laysku haya cuntadaada dekedda berbere kaaga soo degtaa laysku haya siyaasad maaha baasha laysku haya irbadda caafimaadka ee lagu siiyaa laysku haya waxaa laysku hayaa biyaha aada cabtaa laysku haya haddaba adna waxaad leedahay siyaasad baynu isku haynaayo dee siyaasadda un arrintu aa ku koobnaato nacaybka kale ha laga daayo war ninkani hawada hadduu helayo inuu kaa xidho hawada tan ilaahay ku siiyey aada isticmaalayso hadduu helayo inuu kaa xidho kulamuu gorgortameenba wallaahi kulamuu gorgortameen qafil buu saaran lahaa dhag makasoon lahaa unukaa maamulna hawada somalilan unuka wallaahi unukan unuka idin soo dayn mayno wallaahi waana qadaad weyna waa bilaa caqli xitaa garan maayo qofku laba sikin saddex sikin haddii aanu neefsanin wuu dhimanaya garan maayo oo caqligaasi kumaba jiraba siduu kuu leeyahay isleeyahay ka xaraabayso oo waxaad tidhaahdaa inaad adigu maamusho tus inaad dowlad tahay tus inaad awood leedahay tus ayuu markuu kugu tijaabinayay ba laga yaabaa inay kaa raacdaba hadda waa tijaabadii ilaa waa qofka noocaasi marka anigu waxaan idiin sheegayaa reer somalilan si wacan idhegaysta waxaan idiin sheegayaa ninka biyahaaga iyo baadkaaga la dagaalamaya walaal ha ka dhigan yaanu kugu qaldin walaalaynu nahay ha ugu beer jileecin amxaaro hadday islaynayaan iyo gaalo kale gaalada soo taageer gaalada soo taageer haddii aad hegi karaysa heg haddii aad ciidankooda iyo saanadooda iyo qaabkay u jabayaan aad u sheegi karaysa u sheeg haddii aad siyaasadooda iyo sida loo kala furfuri karayo aad u sheegaysa u sheeg waxaan xasuustaa madaxweyne daahir riyaal kaahin wuxuu ahaa nin aada u khatar ah xagga ciidamada nin siyaasiya oo aada u ma garanaysaa ay maskax badanna uu xilligii cabdilaahi yuusuf korneylkii waalnaa uu qabsaday muqdisho ayuu ka dalbaday itoobiya inay ciidamo siiso daahir riyaale iyo cawil ambasador cawil ninka layaada iminka wasiirkii maaliyadda ahaan jiray oo xilligaa daahir riyaalana saaxiibada ugu dhadhow ka mid ahaa ayaa safar waxay ku tageen itoobiya malas oo isaguna nin maskax badan ahaa nin aada u caqli badan haliyeey buu ahaa geeskii afrika ka baxay ninkaas xaqiiqatan haliyeey buu ahaa anigu saan u qirsanahay
wuxuu ahaa halyeey geeska afrika ka baxay, waa ninkii ethoobiya mideeyey buu ahaa ee dagaaladii ka saaray iyo isqabqabsigii, ninkii kelilada iyo maamulka iyo sistamka saxda u sameeyey buu ahaa, ninka colaadii soomaalida iyo ethoobiyaanka ee dhex taallay qarniyada dheer jebiyey buu ahaa, oo isaga iyo somalilan madaxdeeda ayaa ilaahay u soo diray inay geeska afrika nabad iyo xel iyo walaalnimo kusoo dabaalaan xaaladii ka jirtay. Dr. Ayaan Xasan miyuu sheekamiyaan xaati Dr. Ayaan ee walaal, waxaan markaa idiin sheegayaa, madaxweyne Daahir Riyaale ayaa waxaa u yeedhay malas, wuxuu ku yidhi talo iga siiya idinka soomaaliya oo soomaalida isgaranaya, cabdillaahi yuusuf baa ciidamo tiro lahayd iga soo dalbaday, soomaalida iyo ethoobiyaankana dagaalo xun baa ka dhexeeyay iyo cadaawad, markaa wuxuu moodiyey in wax kale hadda ma garanaysaa, sidee baan ciidamadeeda ugu aamini karaa soomaaliya? Cawil baa markaa odhanaya cabdillaahi annagaa soo wada shaqaynay, cabdillaahi annagaa soo wada shaqaynay, dagaalkii zeban zeban laba sarkaal baanu ahayn oo midba uu guto hogaaminayay. Cawil markaa wuxuu galay oo isagu ka galay gobolkan halkan la yidhaahdo maxay ahayd koonfurta, inay gedaahayd allahu aclam, aduu meel noocaasa siduu sheego ayuu ciidankii joogay isagu taliya waa. Cabdillaahi yuusufna ciidan soo baqay oo markii dambe siyaad bare la damcayn lagu efkembiyo ayaa isaga iyo ninkii Corneille la odhan jiray muxuu ah la dili jiray isaguna isku qolada ahaayeen ciro inuu ahaa baan umalaynayaa, labadaa nin iyaguna waxay wateen ciidanka ayay taliyay taliya ku xigeen wax noocaasa u ahaa. Adigu dabadeetana waxba ayaan hadal kugu daalin, wuxuu odhanaya annagaa isku dabeec, annagaa ninkan garanaya dhaqankiisa dabeecaddiisa wuxuu doonayo ciidamada sii, laakiin ku ilaali oo ciidamadaas iyay noqonayn ciidamo cabdillaahi afkiisa amarka ka qaata ee ha noqdaan ciidamo ciidamadaada iyo adiga dowladdaada amarka ka qaata. Waayo baan saa kuu leeyahay, cabdillaahi waa ciilqaba buu odhanayaa reero soomaaliyeed doonaya inuu ka aargoosto waxyaabo hore ugu dhacay isaga iyo reerkiisana daba socda weli. Markaa ciidamadaadan hadduu helo maanta awood buu ka dhiganayaa iyo gabood uu waxweeye ku gaban karo dadka kale soomaaliyeedna ku layn karo. Malas wuxuu odhanayaa buu yidhi markaa wuu fikiray wuxuu odhanayaa haye waa sababta loo diray ninka leeda gabre in ciidamadu ay ka amar qaataan iyo rag kaloo saraakiilo ethoobiyaana ciidamada ethoobiya jooga soomaaliya inaanay ka amar qaadanin. Markaa ma jirin ba AMISOM, xilligaa AMISOM wax leedaa ma jirin, waxba yaan hadal idinku daalinin. Waxa weeyaan waxaana tusaalaha u soo qaatay aan uga jeeda walaalayaa, soomaaliya hadday awood hesho noocay doontaba ha noqoto, hadday awood hesho waxay doonaysaa adiga sidii ay kuu burburin lahayd. That's it. Noocay doontaba ha noqoto dagaal siyaasadeed inay kugu burburiso, ha noqoto dagaal toos oo dhaarakti inay kugu burburiso, ama ha noqoto inay dhinac kale kuu soo adeegsato. Maanta maxay kuu adeegsataa? Maanta waxay isku daydaa inay waddankaaga gudihiisa qaraxyo ka fuliso, inay beelahaaga hubis ugu dhiibto, inay ciidamo kaasoo dhex bahalaysato, inay dhinacyo fara badan kaasoo qashqashaado, laakiin awoodda Soomaalilan leedahay iyo sida ay u taagan tahay bay saamixi weyday inay damacoodaasi fulo. Farax abu trika message ii soo qor, Farax waday doonaysa inaan kusoo qabto message inboxka igu soo qor, maama messengerka halow wuxuuna soo qor, halkan kama soo qaban karo. Okay, my friend, marka walaalayaal iyaga oo tiintiin beertay oo nacaybka caynkaasa beertay, iyaga oo beertay xumaanta noocaasa, iyagoo dagaalka noocaasa inugula jire, haddana ma waxay inaga dhaadhicinayaan inaynu walaalanahay? Bal hadda idinku fekera, anigu reer Soomaaliland baan la hadlaya, ma waxay inaga dhaadhicinayaan inaynu walaalanahay? Oo haddii lagaa dhaadhiciyo laysku wadayo makaa dhaadhacaysa adiga? Bal iga jawaab su-aasha. Bal intiina reer Soomaaliland ee beerta ku jirtay inaad fikraddan igu raacsantiyiin inaan keligii waalana ahay, bal hadda ii muujiyo intiina doonaysay ama igu raacsan inaan dadka walaala ahayn aynu cadow isku nahay, wadna soo tuura wadne, intiina diidanayna wax kale soo tuura, waxaad doontaan baa noqoto. dad yahow iminka oo kale radio Alcadaala oo Facebook, acuudu billahi min ashaytaani rajim. Radio Alcadaaladan uu inoo sheegayaa inankani
waa waxyaabaha Soomaaliland lagu burburiyo loo adeegsado xaqiiqatan. Radio Cadaalad aad sheegaysaa waxaa laga soo biiliyaa farmaajo, isagaa lacagta soo siiya. Waa inanka leeda Radio Cadaalad, inanka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yidhi waxaan furtay Martin la yidhaahday, yidhi waxaan furtay Soomaaliland baan qurbaha kaga dhawaaqay. Waa inamada dhaqaalaha lagu siiyo sidii ilanyaga Soomaaliland dare ay dalkeenna iyo dadkeenna ay wax u yeeli lahaayeen. La deega dhaqaale ku qaatan, dhaqaale ku qaatan. Radio Cadaalad imika wuxuu keenay shaxa markii uu dhaqaalihii dowladdu siin jirtay ku filnaan waayey, kiisii shaqsinimo ku filnaan waayey, inuu yidhaahdo walaalaya dowladdii Soomaaliland baa feerasii soo dirtay, garcajisow dowladdii Soomaaliland ayaa feerasii soo dirtay, kombyuutarii soo iibiya, wallaahi haddii kale life dambe soo geli maayo, jeegaanta weygeed baha idin haysata. Waa ninka ugu nasiibka daran leh inta qof aan ku arko social media, ugu nasiibka daran, waayo waxay ka gashay meel xun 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 bay baashu ka gashay. War dalkaaga mucaarad ku noqo, dood xaqaaga dhacso, laakiin inaad cadow dabada soo gashato oo aad tiraahdo waa isku mid inanka Puntland ka soo jeeda, waa ninka yidhi anigu intaan maal gashanayo Hargeysa ee aan Muuse cashuur soo xareynayo inaan garoowe maal gashada ay dhaanta adeega Ilaahay baan ku dheeriyay. Marka waxaan idiin sheegayaa guud ahaan ummadda reer Soomaaliland intiina caafimaadka qabta ee Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waxaad ogaataan cadowgeenna iyo nacabkeenna dagaalka aynu ku wada jirnaa inaanu afka unahayn, inaanu siyaasadda unahayn, inuu tegi doono maalin dhiig gudaato, inuu tegi doono insha allah aynuna ku guuleysan doono sida aynu awal horeba ugu guuleysan jirnay. Maalmo maanta ka qadhaadh maalmihii ay soo mareen Haragwaafi, Lixli, Muuse Biixi, Dhegaweyni, ragga noocaasa loona baahan yahay. Muuse Biixigii labaad, Dhegaweynihii labaad, Lixlihii labaad, taariikhda si aynu u labalabayno, taariikhda si aynu u labalabayno. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa taa ku gaari kartaan isku duubni, waxaa taa ku gaari kartaan cadowgiinna waad isha sidaa ugu haysaan. Ha, maalinta koob yar laga qaaday ee ay yara bahalaysan yihiin idinku sacabka garaaca eegdhaha adigu dharaaraad ka qoslaysay dooshe. Maanta waajibtay caawa, waxaa waajibtay dhaanta all Somalilander sheergaraya barnaamijka gruub walba ku tuura caawa dhaantadaynu ciyaarayna iyagana murugadooda ku jireen. Ha, ku jiqsii, maxaa kaa galay adiga, adiga maxaa kaa galay, ma waxba kaa xumaaday ya, ku jiqsii saaxiib. Faarax waan kuu sheegay, Faarax Abu Tirika, haddaad u baahan tahay dooda inaad ka qayb gasho messengerkaad halow kusoo qoraysa, otherwise buuqa iga daaya, raacaysa saaxiib. Guusha qaranka Soomaaliland guuldarada cadowgeennu, hadayaga guuldarada cadowgeennu waa guusha qarankeenna weeya, taa mar walba niyadda ku haya. Saaxiib ma seeshaaga ma arka saaxiib.
ama dhihi karaa idinku dhaco ama waxaad tidhaahdaan jaahil ama waxaad tidhahdaan cunsuri war aniga raaxa ayay tahay waxaad adigu ku naxayso wixii adiga ku dhibaya aniga raaxa ayay tahay. waxaan doonayaa dhalinyarada soo kacaysa ee reer Somaliland in ay waxa weeyaan halkaa ka sii weyneeyaan dareenka adeega, dareenka iyo muwaadinimada iyo wadaninimada iyo dalkacaylka. Wadaninimadaadu waxay ku xidhan tahay inta aad neceb tahay cadowga, ma aha wadaninimadu wax layska baarbaaro ma. anigu wadani uma aqaano ninka isoo fadhiisanaya ee ile war waa walaaladeendeeyo siyaasadan isku haynaa nimanka, nimanka wax kale iskuma haynee, waa walaaladeen siyaasadun baan laakiin isku haynaa. kaasoo kale anigu wadani uma aqaano, waxaan wadani dhab u aqaanaa xaqiiqatan, waxaan wadani dhab u aqaanaa kasidaydoo kale dhibtooda farxad dareemaya maalinta ay iyagu dhib ku jireen. ha, maalinta iyagu ay dhib ku jireen farxad dareemaya. aniga maxaa tahay baray, waxaa tahay baray iyagaa i baray, hadee anigu kumaan dhalanin ta noocana, laakiin iyagaa i baray, waa waxaan iyaga ka arkay. dabeetana waxaan doonayaa maadaama iyagu ay actionkan oo kale ka helaan inaan tuso inuu actionkani action aad u fiican yahay, aniguna aan samayn karno si fiican oo qurux badan ula jiri karno. ha, sababtu ay tahay iyagu maxay waxa weeyaan ay uga dhigtaan kow diiradda adeeg, waxa reer Soomaaliland ay dhibsanayaan way buunbuuniyaan. maalin dhaweyto maxaad maqlayseen Anwar Qashqaash baa wuxuu yidhi, waa b b c da Anwar Qashqaash ayaa wuxuu yidhi, anagu Soomaaliland lama xidhiidhno, ma naqaano, safaarad kuma lihin, midnimada Soomaaliyan waa aaminsana tan. dabadeetana maxay is yidhaahdeen reer Soomaaliland way dhibsanayaan bay is yidhaahdeen inta adeega meel walba oo ay lahaayeen habar waliba waa tii soo gashay Facebook ee tidhi waxa weeyaan wallaahi jabaa ku dhacay, wallaahi jabaa ku dhacay. marka idinka maxaa idin diiday inaad jabkooda tiraahdaan wallaahi jabaa ku dhacay. shaakir ciise mujaahid soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa. waa dabaaldegii koobkii ay qaaday kooxdii Tanzania. waxaanu direynaa hambal iyo hambalyo ka socota jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland baynu direynaa, shacabigeenna, dadkeenna guud ahaan Soomaalilandarka. waxaanu leenahay hambalyada iyo faraxda maanta ku waara isu wada hambalyeeya waxay ka dhigan tahay inaynu inagu guuleysanay oo kale, maadaama cadowgeennu guul daraystay waxay ka dhigan tahay inaynu inagu guuleysanay bay ka dhigan tahay. taasaynu waaweynaynaynaa, taasaynu u wada istaagaynaa, taasaynu waxa weeyaan dhammaanteenba aynu muujinaynaa farxaddeeda iyo reynreynteeda iyo dareenkeeda wadaninimo. wadani kasta oo Soomaalilandari maanta, maanta wadani kasta oo Soomaalilandari waxa weeyaan wuu dareemi karaa wadaninimadu qiimaha ay leedahay, wadaninimadu qiimaha ay leedahay wuu dareemi karaa. wadani waxaad iska noqon karta maaha walaal, waxaad iska noqon karto maaha haddaad qadaad weyn ila soo safato aad maanta leedahay wallaahi walaalada iyo walaalada iyo weeyaan anagu dee Itoobiyaan odhan mayno caynka anagu noocan. marka in yar afsawaaxiligana daba aynu ku dareynaa hambalyada afsawaaxiliga ayaanu hambalyada ku dareynaa, may fahante hambalyada waxaynu ku dareynaa afsawaaxili. waxaan idinka codsanayaa dhammaan Soomaalilandarku inaad ila gaarsiisaan dadka sawaaxiliga ku hadla ee waxa weeyaan Tanzania jooga, si hambalyadeennu u gaadho meel dheer oo fog ay u gaadho adeega. afsawaaxili baynu ku dareynaa hambalyada. waan soo qortay bish dhan baan soo qortay sidii farmaajo oo kale. farmaajo marka loo anigu ma akhriya qaano, laakiin waa iska qoraalka af soomaaliga oo kale weeye moogta. marka bish dhan baan soo qortay moogtiin, bishkaana wax kale uma soo qoran. hambalyada kalka iyo laabtaa inaan gaarsiiyo waxa weeyaan nimanka sawaaxiliga inta garaacay waxa weeyaan inamadii cadowgeenna ahaa ayaan u soo qortay.
haddaba leega marka hambalyadan idiin bilaabaya akhrinteeda waxa weeyaan waa inaad gaarsiisaan sawaaxiligu meel kastoo ay joogaan waa inaad gaarsiisaan seena hambalyadu nooga khasaarin walaalayaal waa inaad gaarsiisaan meel kasta oo waxa weeyaan qofka luuqadan fahmaya uu joogo sii sheergareeya sii sheergareeyo gaarsiiya guud ahaanba guud ahaanba ummadda kenya ummadda tanzania inta af sawaaxiliga ku hadasha gaarsiiya hambalyadeena hambalyadeenan gaarsiiya hambalyadeena daba bilaabaynaa bismi illaahi raxmaani raxiim af sawaaxiligu wuu leeyahay bisinka moogtiin tanaashukru umma tanzania macnaheeda haddaan idin raaciyo waxaan u mahadnaqaynaa weeye waxaanu u mahadnaqaynaa ummadda reer tanzania haddeega tanaashukru umma tanzania hadda si fiican muu fahanteen walaalayaal sheergareeya hambalyada si aanay inooga khasaarin sheergareeya si aynu u gaadhsiino guud ahaan ummadda reer tanzania waa dad aynu saaxiib nahay walaala nahay islaama badankoodu waxa weeyaan garan karaya qiimaha ay leedahay geeskan aynu ku wada nool nahay waxa weeyaan xidhiirka soo jireenka ee weligeen bay naga dhexeeyey tanganyika iyo zanzibar iyo dadka waxa weeyaan dhulkaa ku nool tanzania sidaad ogtihiin waa dalkeennoo kale waxaanu leeyahay lixdankii laba gumaystaa kala gumaysan jiray way isku biireen sidaaynu isku biirnay innaga iyo kuwan qadaad weynta ahi dabadeetana tanganyika iyo zanzibar markay isku biireen waxay wax walba ku qaybsadeen cadaalad waxay wax walba ku qaybsadeen dowladnimo inay waxa weeyaan wax walba ku bahaleeyaan mid dadkeedu waa waxaan ahayn 1 million 2 millionba midna dadkeedu waa dhowr iyo 40 million iyo ka badan lama odhanin adiga dadkaaga yare dee waxa weeyaan iska dulmanow adigana dadkaaga badane madaxweynaha qaado ra-iisul wasaaraha qaado caasimada qaado tan kale qaado xeerba ma jiro wax walba anaa leh sheergareeya tanaashukru umma tanzania sawaaxiliga soo mataqaanaan idinku waa iga tijaabiya baalku macaadi ma yahay mise way nala yaabiyaan waxay odhanayaan waaraaya luuqadaa nagaga ciyaarina ya sheergareeya guudahaantiiba sheergareeya tanaashukru umma tanzania tanaashukru kiwasika ya kuwisa ni baalku aad buu adigya walaa sheergareeya waan ku celcelinaya moogtaa dabtana mar baan sidaa usii wadadiinaya marka dambe markay da aan arko qof sawaaxili iyo wax soo qorquraya ilaan weli intiinaba soomaaliba gurubyadooda miydaan ku jirin gurubyada afrikaanka ya gurubyada afrikaanka haddaa ku jirtaan ku tuura way fahmayaan waxaan moogta iyaguna way kusii tuurayaan dabadeetana madaxweynaha tanzania afka uga gelisaa dabadeetana markay afka u gasho wuxuu onayaa hambalyadaasi xagga inooga timi dabadeetana waxaa la onayaa jamhuuriyaddii barakaysnayd ee somaliland markaasu odhanayaa wallaahi billaahi jamhuuriyadda barakaysnay waa dadde taariikh hore ay naga dhexaysay taariikhdii hore ku noqonayaa wuxuu ogaanayaa xidhiirkii weynaa ee baaxadda lahaa ee naga dhexeeyey iyo walaalnimadii iyo magaranaysaayay iskaashigii lixeedka lahaa dabadeetana maxaa dhacaya waxaa dhacaya markiiba way inoo soo jawaabayaan hadda moogta iyaguna farxaddeenna ayaamaha dambe sidaasi la mida ilaan xidhiir baynu la samaynay wanaagoodaynu taageeraynaa wanaageenna iyaguna taageerayaan ayaamaha dambe tanzania iminkaba wuxuu ka mid yahay dalalka baasaboorka somalilan lagu tago ee aqoonsan ee weliba fiisahooda aad online kaga dalbanayso xaqiiqatan fiisahooda aad online kaga dalbanaysay ka mid tahay
marka sidaa daraadeed inagu kumaba taageerayno inay baasaboorkeena aqoonsadeen inay xiriir wanaagsan inala leeyihiin midda inagu muhiimka ahi waxa weeye inay cadowgeennii guuldarro badeen maanta ha midda inagu muhiimka ahi waa inay cadowgeennii guuldarro badeen oo ay maanta leeyihiin kubadii intay 40 jirro qururiyeen oo yidhaahdeen waxa weeyaan waa 17 jirro wallaahi mid 17 jir inaanu ku jirin balse ahu eega dee soomaali bayna waynu isgaranaynaa bilaa caleyg waynu isgaranaynaa weliba inamo yaryar oo kaamoon qaxoonti ku soo barbaarayo waxa weeyaan cuna baashi maxay cambuula aniga iga sheekay in maysan odhan maysan kuwaasaa 17 jireen waa waxyaabaha ad gaalada ku tiraadaan caqliya gal qofkana andareje haddaba 60 jir bay leeyihin waa andareje intaad 60 jirro 40 jirro ururiseen oo ciyaar la ciyaarsiiseen ayaad maanta tahay wallaahi meel wacanaa soo gaadhay kubadii wallaahi meel wacanaa soo gaadhay madaxweynahayna madii waa hambaliyey iga duub miyaad weligiin aragteen madaxweyne umadiisa ama qof ka mida la hadlaya ama gruub ka mida la hadlaya oo intuu kamarad soo qaato yidhahda kaalaya in amadii baan dee telefoon u dirayaaya kaalaya war kaalaya war iga duuba war weli ma dhow maydinkaa kamaradu way yaryihiin soo wariyayaasho dhan waca dabadeetana ninkii laga sugayey dee inuu waxweya wax kala sameeyo wuxuu qabsadeeba telefoon war waxaan islaa mashir jaraa'id buu qabanaya talo mashir jaraa'id buu qabanaya ummadda waxaan facu u sheegay cabdilaahiyow inamada adaa tababaray sooma aniga tababaray wallaahi si wax waad la dadaashay wax fiican baad qabatay ummadda soomaaliyeed magac weyn baad soo kordhiseen halkaa ka sii wada waxa weeyaan inamada usheeg waxaad ku tiraahdaa inamada si fiican u ciyaara si akhlaaq badan waxaad matasheen waa ummaddii soomaaliyeed laa ilaaha ila allah oo intaa hadduu doonayo inuu u sheego inamada muu isagoo aan saxaafad u yeedhin oo iga duubaay odhan ninkaalaya ayaa inamada muu la hadla qoyaroo yidhahda waar inamada kubadda sidaa u ciyaara kubadda sidaa sameeya kubadda bal waxaan idin weydiiyey filinkan istusnimada ee soomaaliya ka socda ee igu sawiriyey iga duub ee ku caan baxday iminka muddo dheer buu walaalayaal socday wallaahi muddo dheer buu filinkani socday iminka weli miyaad aragteen farmaajo oo xilliga qaraxyada intuu soo fadhiistay yidhaahda iga duuba dadkii baan u tacsiyadaynayaa ee iga duuba warkaalaya warka marata war dad baa dhintay warka miyaad weli aragteen isagoo ismurugaysiinaya xilliga qaraxyadu dhacayaan no way arki mays xilligaas oo kale looma soo baxa dadka lalama hadlo no haddii milyan ku dhimanayso waa ma ogi malaa ciidamadii uu tababaray imaaraadku waa weeraray malaha moj wallaahi allahu aclam laakiin maanta oo kale waxaa laisleeyahay bulshada qalbigeeda ku xad baa laisleeyahy tana maxaa la leeyahy war yaa kamarad ya haya war intii kamarad hayse war kii mobil life ka gelin karaye war dhammaantiin isoo gaadha war duuba war waxaan idiin sheegaya walaale dad fara badan faysa aad baan kuu salaamaya walaal soo dhowow waxaad tahay runtii qof qadarin iyo qiimo iga mudan reer soomaaliyeed caafimaadka qaba uma jeedna anagu inta caafimaadka qabtay wanaagga iyo walaaltinimadu waxay tahay garanaysaa uma jeedno mana waxaweye xumaynayn laakiin mid waliba intuu noo joojiyaan u joojinaynaa sooma mid waliba intuu noo joojiyo ayaan u joojinaynaa waxaa la yidhi balaada u fiirsada waxaa la yidhi sheergareeya guud ahaantiinba hambalyadii baynu bilaabaynaa diristeedii imika waan wada qaybayo waan sii deynayaa moogta markii hore marba in yar baan qoranayo google translatorkan marba gelinayo marba haddan in yar qor markaa imika iyadoo habaysan baynu sii deynaynaa moogta markaa idinkuna sheergareeya gaadhsiiya meel walba war ma fahanteen waxaynu leenahay tanaashukru umma tanzania manaa sheer ba idinka hayaba maxaan bahalashi war bahalka gaadhsiiya bahalka horta makaalay
xageed ka weelantiin so reer xamarkan iyo qadaadweyntan iyo baashani markay idin arkaan ay leeyihiin leengeeb beetin oo dad yar beet waxay arkeen layfafkii noogu badan waxaa daawanaysa 300 200 400 sham iyagana koodun bay arkayaan san qasay waxay odhanayaan waariyaha 2000 adeer cayso waa soo galay 1000 markiiba war niyahow shawgabigiinaba sidii laydinka dhaadhicinayay baashaas adina gacmahaad xidhateen sheertaba ma taqaanaan warbaalka sheer gareeyo tanzaniyan bin doonaya inuu gaarsiine soomaalida dhaafine kumanaan gaarsiiye caawo 10,000 iyo wax gaarsiiye bal markii la yaalka kaas ku qorto ya haddii kale dadka waan iska haysanayna baashada yada walaal aan xabad dirayna haddii kale walaal soomaaliland u hadlaynin walaal wax weeyaan aan oo hambalyada iyadii iyo googlekii maanta oo dhan aanu translate gareynaynay iyo wixii aanu islayn aad qortaan oo dhan ma 100 iyo 20 qof aan ku sii daayaa waaba ceeba taasi ah wallaa inaanan bilaabayn baan kuri wallaa ilaa iyo aada horta gaarsiisaan inaynu u bogno oo luuqado kale soo baxbaxaan luuqada ajaaniba ay soo baxbaxaan markaan arko luuqada ajaaniba iyo dad kale oo soo galgalay iyo markaa luuqada ajaanibku waynu kula hadli karayna laakiin ma soomaali baan oo sawaaxili kula hadalnaa imika wuxuuba waa qadaadweyntii ma gurubyadii qadaadweyntii kula dhigteen baa wuxuuba waa qadaadweyntii iyo qaar soo caytamaya iyo balaayo dhan hambalyada aynu u dirayno inamada Tanzania ee guuleystay waxa weeyaan waynu ku celcelinaynaa waynu gaarsiinaynaa shacabka walaaladeena reer Tanzania guusha ay gaareen waxaanu leenahay hambalyo waxaanu leenahay tanaa shukru baynu leenahay ha warwalaa imika qaar wax kale qorqoraya soo galaan ha jees ju laakiin ma intaas ay ku soo galeen warbaalkan iyo guheed aadan message ii soo dir saaxiib kuma soo qaban karo laakiin message ii soo dir muxuu ahaa messengerka markaana ku soo wacay nitogando niwabo di shaabu Somaliland hay nitogando niukundiwabo ni shaabu Somaliland hambalyadani waxay ka socotaa ummada jamhuuriyadda Soomaaliland warada si wacan ma fahmisan waxaan waa sawaaxili aan moodinayaa inay tahay af carabiyo iyadii af carabigu aad bay isugu yeegiin moqtay tan qaar badan ma markay maqlaan ni shukru waxay soconayaan warqaalay oo ninkii sokan shukru ay kaga dhigtay carabiga ku hadlay ma war waxaan waa sawaaxili sawaaxilidan wali meedan goosanin waxa weeyaan google translate ka gala sawaaxili fara badan soo qorta dawladana hambalyo miidhan caawo dhiga beejkiin nin walowba caawo beejkaaga hambalyo miidhan dhiga taymika mar dhowaan soo dhigayna sheerta kuwada dhufta dhowr 190 gaarsiiye waxa weeyaan madaxweynaha baalka weynu toos u arko madaxweynaha waxa weeye Tanzania isla habeen dambe waxa laga yaabaa inuu goliisa wasiirada isugu yeero yada shacabka Soomaaliland dadkan aynu isjecelnahay walaalahan nahay aad arkaysan inay Soomaalidii kale inooga hiiliyeen oo Soomaalidii walaal waa nalaga fadhiyay kubad inaga inoo soo hambalyeen war nimanka ictiraafkooda ugu dhufta markiiba dadana Muuse Biixib la soo hadlaya halow waariyaha oo maxaad iigu sheegi weyday beri hore in shacabkan iyo shacabkaygu ay xiriir weyn leeyihiin oo dadku isjecel yihiin oo magalmasaay ay walaaltinimo ilaa heerkaasa gaadhay markaas uu oranayaa Muuse wallahi dawaan ku soo socday waa anigii safarkii koowaad Jabuuti tagay oo kii ku xigay waa anigii Itoobiya tagay markaan intaa walaalada ayaa soo dhameeyay waxaan islahaa hadda iyagana ku sii xajibaan isla markaas oranayaa war maya war nin yar oo Israel leeyahay oo magalmasa very active ayaa hambalyadana soo gaarsiiyay hadda markaa isagana xilun u magaco wada ma fahansinta marka idinku gaarsiiyo bahalka ujeeddo iyo hadaf waxaan u leenahay inaynu qadiyada gaarsiino meelo waaweyn qadiyadeena si dadka adduunyada u gaarsiin kareen waa inaad Mareykanka ka iibin karto qadiyadaada Afrikaanka ka iibin karto cid walba ka iibin karto sababta aad ugu iibinaysana maaha inaad dadka wax xun ku samayso maaha inaad ku qayliso maaha inaad la garnaqsato tirada adduunyooy gartanaan xaq u leeyahay gartanay marsiiya qasab maaha waa inaad waxay interesayn ay xiisaynayaan ay jecel yihiin aad u samayso si adiguna waxaad jeceshahay lagu sameeyo hadda u fiirso waa intee baa adduunyadu adduunyada gabigeedu waa interes dadka waa inaad qalbigooda qabsato waa inaad soo jiidato waa inaad soo dhoweyso adigana marka waa lagu soo dhoweynayaa qalbigaaga la farax gelinayaa wixii ku dhibayo dhan baa laga ilaalinayaa hadda bal u fiirso maanta Imaaraadkii iyo Soomaaliya markay isku dhaceen muxuu sameeyey Imaaraadka baasaboorkii Soomaaliya sharciga lagu soo geli jiray waddankiisu ka tuuray mar qura systemka dabeytana kii Soomaaliland aan looga yimbuu ku bedelay bedem maanta reer Soomaaliya maxay leeyahay wallaahi Imaaraadku wallaahi Imaaraadku dagaal buu inagula war dagaalkan ay ku sheegayaan waa adiga wax kale ma adigay leeyihiin muxuu u aqoonsaday
muxuu baasaboorkooda u ogolaaday, muxuu mashruuc horumara ugu sameeyey, muxuu nolol iyo nabad ugu raadinayaa, muxuu waxwey horumarkooda uga shaqaynaya. Dagaalkan iyo cuqdadan ay imaaraadka iyo carabta u qaadeen waa adiga, adiguna xayawaan ha noqonino, nimankii sidaa kuula dagaalamaya ha igu odhanin waa walaaladayo, dee siyaasaddun baanu iska soo horjeednay. Sida kale dee nacaybna wallaahi kacaynka ay ugu yidhahda habeen walba qaar baa isoo diro, wallaahi balow baan ku qabtaa, wallaahi been idin sheegi maayo. Haduu mid qadaad weyn ii soo cawdo igu yadan iyo nacaybkan badan ee kugu jira isaga no problem, waayo waxaan u arkaa nin wax maslixinaya, nin wax maslixinayo dan laho, aniga duqonnimo iga doonayo isle ha ku ogolaado, ha kaa yeelo, dadkaagu waxay u baahan yihiin ka aamu, annaga ha nagu qaylinin hadeeg. Waayo wuxuu isagu wuxuu doonayaa inuu aamuso, dabeetana dadkii uu ka dhaadhiciyo farmaajo intuu maalin walba qiirays ku soo walaalaha waqooyi, walaalaha waqooyi wax kastoo ay doonayaan waa u sameeyaa, waa u sameeyaa wax kastoo ay doonayaan, waa walaalo, waa soo dhoweynha, albaabo furan, gacmo furan, xaggana imaaraad oo ka xidh qaramada midoobey ka xidha, hadda ma oga waxa ayagu, hadda baleega waxa ayagu ma oga. Adiga waxaad saxaafadda ka maqashaan waa walaaladayo, waa soo dhoweynayna, waa jecelnahay, way noo imanayaan, midnimadaan doonayna, babababa waxaasad aduu ka maqashaa. Laakiin habeen walba message baa la diraa, qaramada midoobey baa loo diraa. Maxaa lagu yidhahdaa idinkaa qaramada midoobey ka shaqaynaya kala go-a Soomaaliya, idinkaa dadkan nagu ciyaarsiiyey, idinkaa heerkaa gaadhsiiyey, idinkaa noocan ka dhigay, idinkaa nabadooda ee dhaqaale ku caawiya, idinkaa ee dalkooda caawiya, idinkaa siyaasadooda taageera, idinkaa saxaafadiinu buunbuunisaa, dabadeetana adigiina waxaa lagaa dhiganayaa walaal. Adigu soo inaad caqli yeelata maaha, marka soo inaad sidan ay kuula xisaabtamayaan ee kuula fikirayaan si ka sarreysa ula fikirta maaha, si ka sarreysa sidan ay doonayaan inay maanka iyo maskaxda kaaga xadaan. Caruurtaadii baa loo yeedhay intii bilaa caqliga ahayd, lacag baa loo daadiyey, waxaa la yidhi Soomaaliyaanu jecelnahay dhaha, xoog baana lagu haystaa dhaha, waa nala caburinayaa dhaha, waa ilmo yaroo lacag la siiyey, ilmo yaroo lacag la siiyey iska daa inuu yidhaahdo Soomaaliyaan rabaaye, hooyadood bay qaar ka tagaan, hooyadood iyo diintooda, wallaahi qaar baa diintooda soo Soomaali badan oo gaalaha kumaydaan arag Kristan sheeganayo ku faanaya, soo kumaydaan arag baraha bulshada, maxay idinla tahay, mayna caqiide ahaan u aaminiyin bay idinla tahay, iyagoo islaam ku dhashay oo kusoo barbaaray oo waxway lasoo baray wax ma inay aamineen bay idinla tahay diinta islaamku xaq maaha? May aaminin, xaqiiqdu waa tahay may aaminin, laakiin intaras bay isleeyihiin iyo caqli xumo ayay isleeyihiin, waxa weeye dhaqaale iyo dana kale ka eegta. Haddaba leega, haddaba teenu inaga diin maaha, waxa weeyaan waa qadiyad, qadiyadeennii waxaa la doonaya in lagaa iibsado maalinba, inan yaroo wariye, inan yaroo abwaanada, inan yaroo wariye, inan yaroo leifkii meelahan soo gala, inan yaroo kale ayaa waxaa leeyahay lacag qaado, afka Soomaaliya ku hadal. Waxaad tidhahdaa gobollada iyadu dadka iyaga xoogaa niyow, horta dee waxbay iska tirsanayaan, waa sida kan janjaan meen leedo kale, janjaan meen ee sheegta inuu waxa weeyaan habeen ba reeriyaay, dadka iyagu dee horta waxbay iska tirsanayaan, waxbay tirsanayoono cuqdad baa dhalinyarada la geliyey, cuqdad ayaa dhalinyarada la geliyey, cuqdad baa nala geliyey, waxaana lagu soo abuuriyey inaanu noocan nahay, inaanu tan kale nahay, inaanu tan nahay, warbalada waxaa eega, hooyadii ayaa aabbihiigii soo barbaariyey ee sida quruxda badan u soo barbaariyey intaa leekis iyo been ka sheegay, wuxuu leeyahay cuqdad baa laygu soo barbaariyey, cuqdad ee talow maxaafadooday cuqdad ugaa qabta, talow ma hooyadii aabbihii baa cuqdada ku barbaariyey oo cuqdadan ay gaar u ahayd, ilaa anagu dhalinyaro cuqdad lagu barbaarinaya maanaan arag, nagu waxaan aragnay dhalinyaro wadaniyad la barayo, la leeyahay wadankiina ilaashada, beri buu khasaaray, mar labaad yaanu idinka khasaarin, hadeega beri buu khasaaray, yaanu mar labaad idinka khasaarin. Ninkan isbiinbixinaya ee ooyaya beenta iyo balaayada ku ooyaya weligiiba sidaasuu isaga ooyi jiray, laakiin wuxuu doonayaa un danta uu leeyahay inuu kaa fushado intuu kuu yar ooyo oo ku yaada sidii ree camarku dee weligood ba oran jireen, wallaahi biyahan kaa dhexarka, wallaahi adii laanta ma seexan karo, adii laanta abaar waaye abaar, hadda beentiisa weeye, wallaahi inaanu xabadintaa leeguhay xabadintaa ya markaad jirjilicsanaantan iyo dabaalnimadan layska dhigdhigaya aan la ahayn waa layska baadhbaadhaya, waana filin la doonaya in adiga lagugu majaro habaabiyo, in adiga lagugu majaro habaabiyo. Mudanayaal iyo marwooyin,
caawa dib baynu u dhiganaynaa hambalyadeennii, maadaama aad sheertii xaasideen oo aad gaadhsiin weydeen dadkii aanu la rabnay wax. Waxaynu rajaynaynaa maalmaha soo socda inaynu hambalyadaasoo tifatiran oo dhammaystiran aynu sii dayno oo aynu gaadhsiino adduunweynaha meel walba insha allahuna. Waxaad aniga igu hadlaysaan dal walba oo Soomaaliya ay qiraaf iskula kacaan, dal walba oo Soomaaliya ay isqabsadaan inaynu luuqadooda kula hadalno. Hadda eega, weliba waxaan iminka baaranayaa anigu luuqadaha aad xalif ugumayi. Waxaan rabaa dhalinyaro Soomaalilandara oo luuqad walba, hadday noqoto tan maxay Kukuyada, hadday noqoto tan Amxaariga, hadday noqoto Canfarta, hadday noqoto ta Israa'iilkiga, hadday noqoto tan maxay ahayday Chiniiska, Hindida, waxaasoo dhanba midba mid ku takhasusay oo maalin walba ay Imaaraadka is qabsadaan iyo Soomaaliya, aynu ku sii dayno YouTube-yada, Facebook-yada, Twitter-rada dhalinyaro Soomaalilandara oo leh wax weeye Soomaaliya wax jira maaha, wax jira maaha ayaa laga takhalusay. Hadeega, Soomaaliya wax jira maaha. Imaaraadku wuxuu adeegsadaa dhalinyaro aada xarfaan u ah. Xilligii kacdoonnadii buu bilaabay, xilligii kacdoonnadii carabta ayuu wuxuu bilaabay inuu dhalinyaro samaysto xula oo luuqad walba oo adduunyada lagaga hadlo ku hadasho, oo dal walba ay isqabsadaan waxa weeyaan markaa kala qayb qaadato sidii ay waxa weeyaan wuxuu yeelayn lahaayeen. Iminka Twitter-ka carabida meel kasto aad gasho waxaa ku taala, waxaa ku yaala Soomaaliya dawarsanaysa, wallaahi Soomaaliya dawarsanaysa. Shalay sidanay noo dawarsanayaan yeela waxsi farmaajo laga dhigay geemigiisaba nin masaaj istaagay idinkoo dale walaalaya laba laba boqol iyo boqol boqol noogu rida walaalinta awooda. Haddaba le dabadeetana masaajidadii carabta nimankii xiijiyey bay yidhaahdeen maantana walaa xawle bal warkay keenayna eega iyagoo lacag dhacaya. Ma waxaa ku filnayn weyday sadaqadii? Ma waxaa ku filnayn weyday waxaanu siinaynay? Ma dabadeetana tuuganimay door bideen miya sagaal milyan markii layna daba jabacsadaan oo beriyaadan caawinaya sagaalka milyan waa dhammaanay waa dacayadaha ku qoran Twitterada. Soomaaliya waxaanu leenahay bay leeyihiin inamadii sagaalkan milyan way dhammaanayaan, baahidiina sidii bay u sii teegnaanaysaa. Talow beriyaadan caawinaya waa xirfad. Dabadeetana waxaa soo iska daacid kale waxaa soo kamangaraynaya baalkii odaygii muxuu ahaa odaygii Twitterka aad u isticmaali jiray Mareykanka haystay Donald Trump ayaa qosol u soo qorayay geh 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 walaahi waa la heshayn buu ku leeyahay. Wuxuu leeyihiin wallaahi waad la heshayn buu leeyahay odaygaasna Twitterka waxaan ahayn ma eegaba habeenkii ilaa iyo Twitterka uu aad u eega mooyaane xitaa ma seexdo. Waxa weeyaan waa wararka xagogaalka ee aqalka cad laga soo xigtay. Markaa dhalinyaradeennu haddaynu Soomaalilandara uu si fiican isu abaabulno oo intiina luuqadaha aadka u taqaanaa luuqad walba aad taqaanaan baad naga caawisaan halkan oo kale aanu idinka soo qabanno aad ka hadashaan aad u sheegtaan adduunyada waxyaabaha noocaasa aynu ku sii dayno Twitterada, Facebook-yada, YouTube-yada, meel walba social media-ba. Tee Donald Trump qolkiisa horday isaga gelisaa dem, dabadeetna waxay isaga gelisaa kii Ingiriiska haystay qolkiisa horday dem, waxay isaga gelisaa boqorkii xumaaya Sacuudiga oo leh xayaaka leh xayaaka leh caloosha salaaxan ayay isaga gelisaa dem meel walba. Even waxay u gelisaa waalidinku dee cid walba. Dabadeetna maxaa dhacaya dee adduunyadiiba waxaa qabsanaysa Soomaaliland. Haddaba leega adduunyadiiba waxaa qabsanaysa Soomaaliland. Waxa keliya la hadal hayaa markaa adduunyada wararka topka ah wax kasta oo baalkiiya waxay hadal haynayaan waa berbere Hargeysa waddankeenna bilicda meesha yare quruxda badan dhac dhac. Dabadeetna maxaynu adduunyada uga dhigaynaa faham in dal aynu haysano maxaa kaa galay? Maalin walba waxaynu soo sawiraynaa xaggii meelaha quruxda badan la sacdadiin baashii kale amniga waddanka ka jira. Waxaanu leenahay dalxiisayaal intaynu dee u jilno balaayo kale aynu ku cadaanka ay Hargeysa jooga dhaqaalaha ka bixino aynu dhulka geyno. Waxaanu leenahay dhulkan dalxiisayaashu way iskaga raaxaystaan, qaarkood baa lix bilood ku noolaa waqti ku qaatay, qaarkood baa xagaadhan ku noolaa xilliga cadceedda qaarkood. Dabeetana maxay soo jiidanayaan malaayiin kasoo daawaday New Zealand, Australia, Canada, waxa weeyaan Sweden, meelo fara badan oo adduunyada ayay malaayiin waxba ogeyn ayay soo jiidanayaan. Waryaha nimankan halkan wallaahi meel qurux badan waa kan. Dabeetana maxay dhacaysaa in sacadeediin dadkuba ka dhammaan waayaan baa dhacaysa. Inaguna dee interest baynu ka helaynaa oo dhaqaale fiican baa inaga soo gelaya oo magaceenniba sare u soconaya oo dalxiis baynu noqonaynaa maxaa kaa galay? Okay, intaasaa inaga dhiman. In yar haddii maskaxaha aynu isu geegeyno wax badan baynu samayn karaynaa. Dhalinyaro, waxaan idinku ogahay guul iyo gobonimo.
waxaan idinku ogayaa cadowgiinoo a ula dagaalantaan sida ay inoola dagaalamayaan, sida ay inoola dagaalamayaan. Waxaan idinku ogayaa waxay ku farxayaan oo ay ka murugooteen, iyo waxay ka xumaanayaanoo ku faraxdaanoo isugu hambalyaysaan. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan qofba kay u tahay. Insha allah fikirka iyo maskaxdaana waynu hirgelin doonaa, innagoo isku duuban, aniga idinka dhammaanteed, innaga somalilan oo dhan ayaa doonaynaa inaynu socodsiino hirgelino. Haddaba leeg, aniga wax dangaaro igu jirtaa ma jirto, adigana wax dangaaro kugu jirtaa ma jirto. Hadda laakiin dalka waa loo dhintay, inagu maqaylaynu huri kari waayeena, ma afka iyo in yaroo kartiya iyo in yaroo qoraala iyo in yaroo bahalkiya ayaynu huri kari waayeena? No, ninkii diidow dilaac baan lahay, somalilan way socotay, kuwiina meelahan ka xunxunay wax soo qoraya. Cunsuri war waa ii farxad inaan cunsuri idinka idinku noqdo. Xaqiiqatan waa ii farxad, waa ii faan, waa ii taariikh iyo magac. Xaqiiqatan inta aan idinkaga xanaajiyo baan dalkaygana sharaf ku yeelanaya. Intaan idinka idinkaga xanaajiyo, intaan idinka idin dhibo, intaan idinka nafta idinka jaraan, dalkayga iyo dadkayga magac ku yeelanaya. Muuse Biici waa halgamaa, waa mujaahid, waa ninka sharaftaa leh. Muxuu ku yeeshay? Dee wuxuu ku yeeshay inuu adiga dabada kaa garaacay, adiga inuu dabada kaa garaacay oo daasad waxa weeyaan inaad ku xaarto uu ku gaadhsiiyey, oo Morgan waxa weeyaan googaro dumar intuu xidhay iyo dirac uu hargeysay iyo burco dhuumasho kaga dhex baxay isagoo gabadh oo leh yaa walaal wax meelahan adi daaqaya ma aragteen, isagoo leh oo naagnaag iska dhigaya inuu SRMT ka dhex baxay oo socday oo dadana garoowa sidaa ku galay, ayuu Muuse Mujaahid ku noqday. Bilado badanna aanu ku siinay, maantana uu ku baashaalaya oo madaxweyne ku yahay. Malaayiin kale guhaado maseejirka iga soo garaac walaal, maseejirka iga soo garaac. Halkan kaama soo qaban karo. Waan jeclaa inaan chance ku siiyo maseejirka. Qoraal ii soo dir, anaa ku soo garaacaya. Kaa musabixi caaya muxuu ah musabixi ana ahee blog baad leedahay, wallaahi wallaahi blog baad leedahay, blog wallaahi. Naxariisba nagama dhexaysaba nin musabixi afka kusoo taagay, wallaahi inaan naxariis naga dhexayn wallaahi. Waynaan isgaranayn bee, isma garanayna bee, waan isku ciyaaraynaa bee. Yaa guhaadow maanseecherkan ku dhimay maqlaysaa? Maanseecherka fariin iga soo dir. War Mujaahid may maqlaysaa? War Mujaahid haa soo dhow. Laysku maxaa ku dhacay? Dee waad ku jirtaa ee laysma soo qaban karo gudaha, ma garad? Haye haye mushacanta aad ku salaamay liba. Haye adiga iyo dadka somalilandarka ah iyo dadka ku daawanaya iyo asxaabteenayna taageersan, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo Mujaahid. Waxaan dhammaan asxaabta somalilandarka ah ku hambalyeynaya oo aan leeyahay waxay soo dhow xafladii 18 May oo adduunka daafiisa looga dabaaldegayo, aad iyo aad ah loo diyaar garoobo. Aad iyo aad. Naam. Somalilan waxaan leeyahay dhiig baa u shubmay, dhiig baa loo shubay, webiyo dhiigaa qulqulay, dhayal iyo hees kumay kuman, cidna inagu duulaan kuma nihin. Laakiin ninka cadowgeena waxaan leeyahay beerkan kaa garacayna. Si wacan guhaado haddaan kaa yara dhex galo, aan su-aal ku weydiiyeynaada. Anigu waxaan qabaa fikradda ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaan anigu arkay oo dhagahayga ka batay iyo indhahayga iyo somalilandarkaba qoladan reer Soomaaliya ee beri hore khilaafka yari naga dhexeeyey inay khilaafkii ka dhigeen xumaan, isjiidid, isku wiirsi, cadownimo iyo dagaal toosa. Haddii ay maqlaan Soomaalilanba maanta wax ka xumaadeen, guud ahaantood waa hambalyo. Caynkan Anwar Qashqaash hadalkiisii siday u buunbuuninayeen waa adigii arkayay, beentay ka sameeyeen dekedda berbera inay joojiyeen waa adigii arkayay, inta dacwadooda ay ka galeen qaramada midoobay, imaaraadka, wadamada carabta, meel walba. Okay, hadaba ma qalad baa, miyaan ku qaldanahay haddii
cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, iyaga waxaad dhibaya haddii anigu aan taageero oo aan u hambaliyayo idhaahdo maasha allah walleey bile beerkaa lagala baxay maanta adeeg miyaan ku qaldanaya mise waa sax saxan tahay muwaadin baa tahay dalkiisaa dalkaagii baa difaacaysaa inay cadowgeenna yihiin oo nolosheenna ku xun yihiin ilaahayna wuu ogyahay ummadduna wuu ogtay anna waan ogahay ma garad nacam qadaadweyn dagaal iyo xabad baa inaga dhaxaysa naxariis inagama dhaxayso nacam hargeysana rasaas iyo hooriye iyo masac iyo baasuuke iyo waftada dhiig ka da-ayo ayaan ka saarnay ee hees iyo ciyaar iyo dhegdhega kagama bixin xaqiiq taasaan beenahay laakiin waa ka guulaysanay oo hadafkeennii iyo qarankeennii iyo wadaniyadeennii iyo dalkeennii waa dhisnay hor umar baa samaynay uma baahnin dagaalkii ay nagu soo qaadeenna way ku hoobteenoo waa tii diracyada aynu gelinay aad iyo aad ilaa maanta diracyada xidhayin marka inagu dalkeenni waa xoraysannay galkii baa seebta ka saarnay wixii aynu aakhro u diri karnay aakhro u dirnay innaga wixii layna gaadhsiiyeyday waa layna gaadhsiiyey rag isdila weyno nagama gartay nacam dee adeer annagu somaliland baa nala yidhaahdaa adduunkan ilaahayna wuu ogin iyaguna wuu ogin calankan ay xamar ka taageen waa keenay inagu geynay aadiya xaqiiq marka inaad afartan sanno nin inoo dhasho mooyaane nin inagama dhigan ruushka iyo maraykanka haddii inasoo weeraan bayn meel saarna soomaaliya iskaba dadaadkeeda nacam taasaan beenahay marka waxaan leeyahay xafladda haloo diyaar garoobo cadowgeenna horena waanu ogin iminkana waa ogsoon nahay markii hore halkaynu gaadhsiin wan kasii fogeynnahayn wallahi hadday isdhaqaajeen innagoo dowlad ahayn innagoo soddon sanno qaran dhisanin innagoo adduunku dhan ciidan ina siinin innagoo dhaqaalaheedu cirka marin ayaynu sidaad ugu eryanay suca mujaahid guhaado waxaan ku yidhi adigu waxaad joogtaa jarmalka soo ma hayna waxaan kaa doonayaa dhallinyaro reer somalilan oo luuqadda jarmalka si qurux badan ugu hadasha oo aynu baraha bulshada beejajka somalilan leedahay iyo twitterada kuwa ugu caansan aynu u qabanno oo aynu ku xidhno oo aynu waxa weeyaan qadiyadeenna arrimaha somalilan marba ay u baahan tahay dhinaca dalxiiska dhinaca waxa weeye suuqgelinta dhinac walba aynu u adeegsanno si adduunyada aynu uga dhaadhicino waxaanaynu doonayno social mediana aynu laba casha ugu qabsanaba gebigiisaba aynu anqilaabno hadda may fahm waxaan hayaa anigu qaar ku hadlaya af chinese hindi kalluun ama af indonesian waxa weeye nooc walba hadda may fahmta aadbaaufahmaaa isoo ururi adiguna kuwaasoo kale wada shaqayn wanaagsan iyo wada sheekada anaa kuusoo ururinay walaal ma garata si wa xafladiida diyaar garoodigeedii waa ku jirnaa waa wadnaa waan haddii ilaahay badankeeda leeyahay dhalinyartana waan kugu soo xeeday waana kula soo xeeshin doonaa yani maansaytarka waan kasoo wada hadlayna haddii ilahay markii hore mashquul baahan ima fasax baa qaata ma garta si wacan si wacan si wacan habeen dambe life waa soo geliya waxyaaba badan baan ka hadlaya waan kusoo qaban doonaa kawada kasoo qeybgelisa insha allah mujaahid marka waxaa kaala soo hadli doona maasetarka muuse bixi aaba muuse bixi cabdi ha guulaysto qaranka somaliland dowladda ingiriis noo safaaraddii bay ka furtay mawixii inagu xaasiyay cagta hoosteena maasha allah aad baa ku salaamaya dhalinyarada amiir waxaan kuhay maxaan kuhahday rambo power maxaan kuhahday xasan ismaaciil war asxaabta leefka soo gasho oo dhan waa salaamaya laakiin kaxuna gentleman la yidhahda waxaan kuhi naagoodka ahe marba ka sheegta ee innaga qabiilkeena beenta ka sheegayay tuuka ee francis ku wareeray kaana waxaan kuhi dil dadkiisii waxba tari maayo waa inaan inaga xumaaday ma maqli jirtay hablo xumaaday baa berigii hore la sheegi jiray waa nin xumaaday oo tekiin ugu horreeyey inaga xumaaday waa kaase iska daaya ilan waad aragtay no soomaalida kale milyan xun bay leeyihayyenaadir aad baa ku salaamaya sidoo kale kaasina wuxuu ahaa mujaahidkii weynaa waxa weeyaan mujaahid guhaad dhammaantiin dhallinyarada reer somalilan waayeelka iyo waxgaradka inta caqliga u saaxiibkaa ma ciyaarayo mana kaftamayo waxaa iga xaqiiqa oo aan ku rajo weynay doonayaana social mediaha inaynu kusoo dayno oo imika aan uruurintoodii wada dhallinyaro somalilandara oo luuqad kasta oo adduunyada ah ku hadasha oo magasiinna qora oo waxa weeyaan speeches iyo hadalla caadiya jeediya oo inana aynu ka caawino haddaynu bulshada reer somalilan nahay suuqgelintooda waxa weeyaan meel walba sidii waxa weeyaan aynu baraha bulshada khalkhalkaa u gelin lahayn mudaaharaad haddaad maqashaan waxaynu mudaaharaad ka dhigaynaa baraha bulshadaynu mudaaharaad ka dhigaynaa
waxaynu ka bilaabaynaa maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May ilaa iyo inta ka dambeysa oo dhanna sidaasaynu ku wadayna ilaa iyo inta aynu adduunyada qaylo kaga yeersiinayno wargeys kasta, jariirad kasta, meel kasta oo wax qortaaba ay qoraaladeenna soo qaadanayso. Hadda ma u fiirsateen si fiican? Caqliyaddeennan waa caqliyadda iminka farmaajo isleeyahay xad farmaajo iyo reer Soomaaliya waxaynu inaga koobi gareeyaan, waxaynu samaynay koobi gareeyaan. Aad baan idiin wada salaamaya walaalayaal. Inta aynaan koobi garaynina waynu uga hadlaynaa, waynu hirgelinaynaa. Waxaan idin leeyahay noolaada insha allahu gudoomiye Mukhtar, ina dhowr jeer baad igu tiri soo qabo, message iga soo qor, messengerkaaga halow iga soo qor, messengerka ma maqlaysaa, messengerka halow iga soo qor. Kuma hayo weli saaxiib, messengerka halow iga soo qor, gudoomiye Mukhtar adan ku sheegayaa dii. ما مغلسة؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واتكو شفت يا برنامج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. سولو. ورمقعي ودومي مختار أدبك السلام يا إن بدن من حنقو داي برنامج شاك دي استيم فهم. هيا. مركا هذيك يد دوينا هاي نتاوانا يدافع عن الكتشوغة بأد بني السلام يا سلام تسلام كان السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته من الباري. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مركا موضوع أو حقا يمكن حقا لدن يرئي موضوع حويا معنا استعمالان وما ماذا عدوكا عدوكي سوى صاحبك هذا ما فات هاي صوني في الصومال اللي أنا متيد طبعا ما أمين سنت يا عدوك كوادا إنو لا معين الصومالي إيه هاي دقال علو السنوي نقرد حاي سوحات كمي طايدتك إلا دوال علينا إنو نهاية سياسة دون بين اسكوها إنا مكوس داو الله طيب مساو حقيقة نبتا بدا أمين سنت ماي أنا عدو ما عدو ما أمين سنت حبي الله دان خوش نفعني سبب محادو أمين ويدي إنو عدوكي deuma misine degiso ila taaba inaan aanu afkar baan leeyahay maya igaaga inaan ku socdo maaha raayigeega maaha maya raayigeega maaha laakiin ii degiso adu kaaga adiga hayso de aanu ku deynay hadan su'aal ka weydiiyo soo inaad iga jawaabi karto maaha laakiin anigu hadda ugu tiraada maxay cadaw ku noqday waan ku sharaxaya maxayna cadaw ku noqonin bal dadka u sheeg horta isfaano haye isfaano horta haye horta anigu adigu waxaan ku arkay adigu horta waxa taabici baad tahay jeegaanta aad ugu waxaan ku lahay raxleeyax oo aad ma garanaysaa adigu jeegaanta la ka soo horjeedaa ma fahmin walaal anigu jeegaan iyo waxaad sheegaysaa kama aan hadlaynin laakiin Soomaaliland baan ka hadlayaa Soomaaliland miyaad ku soo idigaysaa adeero adeero jeegaan iyo waxaan aad nala soo gashay ma naqaanee ma Soomaaliland baad ka soo horjeedaa mise waad jeceshaa saxabinaya qaladkooda sheeg waxay ku qaldan yihiin barnaamijkeenu barnaamijkeenu sheegaan iyo jeegaan laan kuma qusay Soomaaliland buu taagan yahay ma ka hadli karaysaa fadlan mise meel hoose inaad u dadagtay doonaysaa mayna raayi baan lahay raayigaaga de walaal raayigaaga barnaamijkan kuma hagayno eeg barnaamijkan anaa wata anaa ku soo casumay raayigaaga ma aha inaynu ku soconay waa inaynu barnaamijka aad ila raacdo wuxuu ku socdo haddii aanad ka qayb qaadan karayna waa inaad tiraahdo walaal raali ahow hada may fahmin dema dema haftu binna arayani wana ka yidhi qadana meel dhaxa suuna maad ka gaamsino marka ma waxa doonaysa waxaan barnaamijka ba qosaynaa inuu kaga hadalnaa halkan
okay hadaba waxaad noo sheegtaa bal waxay soomaaliya ayna ku ahayn cadowga somaliland maadaama oo ay kasoo horjeedo somaliland inay aqoonsi hesho kow inay caafimaad hesho labo inay shaqo abuur hesho saddex inay dadkeeda horumar gaarsiiso afar intaba maadaama ay la dagaalanto bal waxa ay cadow ku noqon weyday ee ay walaalkaa ku noqotay dadka u sheeg waan kaga baxay soomaaliya horta waxa weya siyaasad baa isku haynaaye waa dad walaalaa ma fahmi su-aasha iga jawaab waxay cadow ku noqotay etoobian iyo walaalheena war etoobiya ha ku cararana soomaaliyana ka wada hadlaynaaye soomaaliya bal ush noo sheeg waxayse walaala ku noqotay ilan waxay walaalatay dhaqan iyo diid baynu wadaagnaayo afbay naga dhexeeyay iyo waxaan ku dhahay dadba marka intaasayna walaala ku noqon bes iyo islaamna waynu wadan bes intaasayna walaala ku noqonay marka waa dhaqan maya waa dhaqan maa waxaad tidhi waa dhaqan iyo dhiig iyo diin intaasayna marka walaala ku noqonay sama wax kale ma haysid maya dee adugu waxaad haysun baan anugu ku weydiiyey haddaad wax kale ku darayso waan ku darayaa dhe haddii kalena waa intaa aydha dee maxaad su dhibi mayaana waxa weeyaan siyaasad waan isku haynaa taasi waxaa tahay waxa weeyaan siyaasad baa la isku hayaa oo iyaguna maxaa weya na soo raacay leyn inagunu goonibaa taagnaa isku ducayno sidaanu kuka kala labo dalo jaar oo nabad iyo sharaf iyo cisku wada noolaan noqono waa taataa isku haynaa ma fahantay okay su-aal baan hadaba ku weydiinaya maadaama aad tiri waa walaaladay walaalkaama inuu wanaagaaga ka xumaadaba mise waa walaalkaa inuu wanaagaaga ku farxo aduu walaal ma leedahay adaan su-aal ku weydiinaya walaal ma leedahay kula dhashay alxamdulilah walaalkaa haddii lagu yidhaahdo maanta walaalkaa hebel jannadii buu galay haddaydoo adduunyada aynu joogno ayna dhacaynin ba in adduunyada laynoogu sheego dad jannada gelaya intii hore loo sheegay mooyaane maxaad dareemi lahayd miyaad farxi lahayd mise waad ka xumaan lahayd waxaad lahayd muxuu u galay maxaa loo geliye masaasmaxaad dareemi lahayd waa ku farxi lahaa jannada hadduu galo jannada ilaahay ilaahay baa magaranaysaa nin walba fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir labada dariiqun baa la maran okay maadaama adaba walaalku walaalkaa haddii adiga adaan ku weydiinayaa oo mukhtaara haddii walaalkaa waxaad adigu aada isleedahay waa wanaagaaga matalan baa kasoo qaad biyaad u baahantah waad haraaday biyaad u baahantah biyaha walaalkaa jeeb walaaltinimadan aad sheegayso noo qeex oo maxay tahay hadaa walaaltinimoad sheegayso bal noo sheego dadku ka dhaadhici ilan maaha inaad iska tiraahdo warde waa siyaasaddu maxay tahay marka hore ayaad isqaban kartaan ma fahantay subxaanaga yaa cadin inaadeen malaaqad aad weyn baad tahay luuqadda baratay yaa malaaqad aad weyn baad tahay luuqadda baratay inaad maanaa sidaa ileedahay dee inaad laama ku garan maaye laakiin luuqaddii waad ku hadlaysaa asalka ahayde laakiin waxaad moodaa in aad mabda-oodii inaad aaminsan tahay waani dadkiiyo lahjadu soo kala baro garaag baa lagaa keeno shalay ma garanaysaay waxa weeyaan saaxaad waad ku cusub tahay sidaa lama soo ilbaxee adigu soo bara soo kala baro marailbaaxnimadu waa inaa adiga ku barto ku ihahda mukhtaar baa tahay hebel baa tahay aadan iga baran inigo waa sifiga waana qaanaa reobaadiya shalay laga keenay baashi baa tahay shayse waa tahay kala wad meesha aad baad u baahsan tahay soomaaliyana walaalkaaga iska aad waa dadka noocaasa dadkeena aaminsan waan idiin sheegayaa xaqiiqda dadkeena aaminsan inay soomaalida walaal yihiin ama soomaaliya ay walaasho walaalkood tahay maaha dad ideologyli waxaana ay aaminsan yihiin kuu sharaxaya laakiin waa dad ay u geysay haddaba la fiirso mucaaradnimo dal waliba wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafad laakiin waxaa laga midaysan yahay danta guud ee qarankaa laga midaysan yahay haddaad garan weydo mucaaradnimada weygeeda cadnaanow maseserka iga soo dira halow ii soo qor maseserka anaa kusoo garaacaya haddaad markaa garan weydo weyga mucaaradnimada uu ku fiican yahay iyo weyga uu ku xun yahay waxa weeyaan waxaad noqonaysaa sida kuwaasoo kale mid iska heehaaba inanka liibaansama talis leeyahdaa waa inan reer somalilana waa inaan asxaabta qaranka u ololiin jiray oo ka tirsan
haddana wuxuu isu bedelay siduu mar kaliya u joogay mid somalilanba la dagaalamo oo cadow ku ah. waxay ka gaadhay heer uu yidhaahdo magaalada hargeysa guri kama dhisanayo, waayo haddaan guri ka dhisto muuse biixi baa cashuurta ka qaadanaya oo dowladdii halkaasay income ka helaysa. haddaba eega dowladdii halkaasay income ka helaysa. sidaa awgeed waxaan idinkula talinayaa inaydan dukaan ka furanin, inaydan u dalxiis tegin, inaydan dalkii qabanin, inaydan aad muuse biixi la dagaalantaan. war muuse biixi mucaarad baad ku tahay, si yaroo qurux badanna waad u ridi karaysaa. adeeg si yaroo qurux badan ayaa dadweynaha u kasban karaysaa oo aad isaga u nacsiin karaysaa, laakiin dalka inaad curiyaamiso muwaadin kuma noqonaysa. dadkuna abaal kuuguma haynayaan ee waxay ku arkayaan inaad tahay qofka waxa weeye lawateenka ee dadka kale ku shaqaysanaya. dhallinyarada markaa ku odhanaysa soomaaliyaynu walaalanahay waa kuwa fikradda liibeen qaatay weyn. masenjerka halow iga soo qorbaan kuuli qofkii doonaya inaan soo qabto ama barnaamijkan uu ka qayb qaato, masenjerka adaan isdhibin, halow ka soo qor, then waad ka soo qayb qaadan doonta. su-aal may fahanta ayla imanin hadal yaroo jilicsan oo ah soomaaliya waa walaaladeen. adnaan ha cadnaan wanaag kusoo qabtay. master cadnaan soo dhow. haye waad la socotay barnaamijka, waxaad ka warantaa fikradda ah soomaaliya waa walaaladeen iyo dadka aaminsan. okay adigu waa dembi ba waan gartay. maxay dembi ku noqotay? waayo waxay ku tahay horta walaaltinimo marka la sheegayo waa labada qofdiimiyan maaragtwaaadiimiya walaal ku noqotaan xadiintii iyo xadiisadii iyo si diintii mulaadadudabada walaalka waa loo qoraa, laakiin nin fartaad qaadaba kuusoo taagan adiga mooyaane aan wax kalaba lahayn waa wareer. dhallinyarada aaminsan markaa waxaasoo kale maxaad odhanaysaa? waxaas ba jira, waxaan horaa looga soo qanacay wixii hore meesha jirana waa lagooda ognahay, hadda ta jirtana waad arkaysaa koobiyaan inaan ku ogolayn sideed walaala ku noqon kartaa? waa nin waran oo iyo iyo walaal. waan gartay si fiican. mujaahid, barnaamijkeena intaasu ku saabsanaa waxaan halkan hambalyo doonayna inaan uga dirno dhallinyaradii 7 jirada ahaa ee ku guuleystay ama cadowga maanta jabiyey ee koobkii ka qaaday iyo kubaddii waxay ciyaarayaan. hadiyo jeer waxyaabaha iyaga farxad gelinaya, waxyaabaha iyaga farxad gelinaya aniga way naxdin geliya, waxyaabaha iyaga naxdin gelinayaan aniga way farxad geliya. sidaa awgeed baan hambalyada idinla qaybsanay. cadnaano, waxaan ku weydiinayaa su-aal, waddankee baad joogtaa? okay luuqada swedishka si fiican baad ugaada taqaanaa soo maa? waxaanu raadinaynaa haddaba group dhallinyaro sida soomaalilana oo luuqad kasta oo adduunyada lagaga hadlo ku hadla oo ka qayb qaata olole ballaadhan, waanu doonaynaa inaanu baraha bulshada ku
faafino oo luuqad walba lagjaro ku saabsan dalkeennii ku saabsan horumarka ka jira nimcada taalla dowladnimada iyo system wanaagga yaalla si aynu adduunyada hadday noqoto twitter facebook social media oo dhan si aynu adduunyada ugu qalqal gelino ama aynu u barno waxa ay somaliland tahay iyo halka ay ku taallo maanta meesha la ysku dhaafay waa baraha bulshada si wacan baad ii fahantay soo mar siwacan baan kuu fahmay da kula adduunyada garaasa laakiin loog sharaxo bay u baahan yihin wixii da dalkaiyo dalkaiyo naga soo agaadan diyaar baan noo nagulaalay da kulli si gaaray nuga wada hadlay aad baan adigii ugu dareen somaliland noo salaamay waxaana leeyahy war waxaas yaa laygu beer xawsanyo markii adduunka soo qasaan bay walaalaynahay nidhaada inta kale wanaagga la doonayno markii wax yaab isku hagaajsanayno waynoo xaasibo markaad wixii aad ka adkaateed ka heshana walaalaanahay bay kuodhanayaan shalay markii degada nagu haystay ma walaalaynahayn caadin bay nagu ahayn inoo soo baneen maanta markaan ka adkaanay arkay inay waxba naga qaadayn bay walaaliyo waxaad kusoo beer xawsanayaa niyo soomaaliyan isku dhayo aad iyo aad mujaahid aad baad u mahadsan tahay barnaamijkana gabagabadii baan kusii jiraa waan ku salaamayaa hayo hay dhammaantiin dadkiina reer somalilan sharafta laalkan ku jira idinna waan idin salaamayaa sidaasi lamid a waxaynu isku ognahay guul insha allah iyo cadowga mar walba aynu ciil iyo cadho gelin waan idin salaamayaa